要不还也爱呀、啊、呀。Thank you.
Filan mey sit, filan mey sit deshe. Inta si afdugo linti be ayid. Si walba wenti che bi wala layal. Balina an professor iska dhigo oo sharaxaad badan galo oo dadka u balbalaariyo cilladaha jira. Balina an qayliyo oo iraada ka kacay. Balina an kadigo oo iraada war dhibta halkaas ay ka jirtaa eega. Balina an afdugo lin kula hadlay maraysa. Aakhirkii ugu dambeysay waxa aad maraysa. Balina an action kula hadlay afdugo lin oo iraado war ma hada maaragtaan eeg bal inaan afdhagooleyn xitaa kula hadlo ayay aakhirkii ugu dambeysay maraysaa ka durugtay walle hadday sii durugtay xaajadu way qaadaysaa maanta heestii ugu dambeysay waa taa cabdi maxamuud cumarna waa kaa tolaa inankeenii nimankii lahaana meeye waa la isweydiinayaa caawa nimankii odhan jiray haddii cabdi inagu aynu xukumanno oo gurigeenna ku xidhno oo waxa weeye waa inankeenii geed quraansha leh geed quraansha le ku xidhno hahey waa inankiinii orama ka ilaaliya askarta maanta la socotaa waayo waa qoloma reer cabdulle miya maryac cabdulleh ma niyu boolis ba ya ma waayo waa hadda noo sheega bal qoladooda noo sheega yay ka yihiin reer cabdulle askar baa gaxaysay qoriya lagu soo qabtay kiiska lagu soo qabtay waa qoriyo weeye qoriyuna waa sharci darro dalka Itoobiya la yidhaahdo qorigu haddii aanu liisan lahayn waa sharci darro totaliba qofka qori lagu qabto hubilaa sharciyina waa dil toogasha hadda eega ma jirto dembi dhaaf iyo sheeki leele iyo halkan iyo halkan iyo reer cabdulle weeye iyo geed quraansha leha lagu xidhay iyo waa iska cafinaynaa iyo waa inankeeniyo qaldamay iyo soomaali ha xidhata iyo waxaasi waa sheekadii aad isugu sheekayn jirteen waxaasi waa sheekadii aad isugu waxaad moodaa in geedkii dhaqanka la jooga baad moodaa waa inankeeniyo qaldamay inagu ina leeyey soomaali kaleba waxba ma yeerin iyo cid kaleba dadku maxay la cabanayaan anagunbuuna leeyeen anagunbu cabdiilayna leeyey anaguna waa iska cafinaynaa waa inanka yagii waa iska caf ahey hadda telefoon dira halo oromo bilis wax kale ha odhanin bilis am weliba ogaadeen ingiriis bartay siduu ugu hadlayba la yaabas eega ogaadeen ingiriis bartay xitaa siduu ugu hadla qaabkeeda ayaad la yaabaysa qaar ku hadla isriyada ku hadlaan arkaa meelaha balada dadka isyara maqashiya halo wallaahi bilis bay ku leeyahay waryaale waxaanad dhaqan u lahayn jirin haddaad dhex gasho waad ku dhex waalaysa ayaga waxaanad dhaqan u lahayn jirin haddaad dhex gasho waad ku dhex waalaysa waalmaada reer geelini iskaga noqo ooyeyd halkaasa ku qurux badantiin geelini halka ninba meel buu ku wacan yahay dunyada baashi waxaad ka qaadeen fadeexad baashi siyaasad ahayd fadeexad ku dhex waalo weeli waxaad arkaysaan waydinka baashi ba dhaqankii moodaya kule waa inankeeniyo oo qaldoomayo hadoon iska xidhanno inagu deecada win loo dhiibo waxaan la yaabay kuwa dhagoolayaasha ay soo booran garaamiyeen amiir inankeeni amiir waxa ka dhex hadlaya ma aragteen waxaan sidi jiin gabadha baa loo soo dira jiin gabadha ayaa loo soo dirayo inankiiba sidii dumarku u hadlaya wuxuu ku leeyahay soomaaliye wallaahi waa cabdiilay waa inankeeni wallaahi waa inankeeni oo qaldamayo anagu xitaa waa iska cafinaynaa anagu waa iska isagu waayo isagu talo talo isaga dembigar ka galay xoo waa iska cafinaynaa anagu waa in soomaaliya sharafta la ilaaliyo sharaftan la ilaalinayo soomaalidan la ilaalinayo waxaan xaqu ku arkay yaa talo inanku isagoo yar buu dhashay moogti isagoo yar ayuu dhashay qof isagoo yar dhashay weli maaragtay isagoo yar buu dhashayoo intaa uu dhashayna soomaalinimaba ma jirinba nin weliba gobolkiisuu joogay nin weliba dalkiisuu haystay
nin waliba deegaankiisu maamulinayay. Meeshan soomaalinimada uu ku arkay waa la yaabaar. Talo ma faransiiska ka jirtaa? Talo bal ii soo sheeg oo nimankiina faransiiska joogo. Soma soomaalinimo waxliyada faransiiska ka jirta, mise irbad baa lagu duray inanka irbad soomaalinimo sheegaysa? Yah, bal ii soo sheega. Wallaahi waa soomaaliye, wallaahi waa inankeeniyo. Hadduu qaldamay, horta waxaa sharaf darro ah in inagoo arkayna ay oroma qaadatay, dee walaalka kalena berisaasay u qaadanaysaa walaal, walaale ka kalena berisaasay walaale u qaadanaysaa. Wallaahi bilaahi tolaa soomaali sharafteedii, wallaahi wallaahi he he, sharaftan aad sheegaysaa ma jirto, soomaalidan aad sheegaysaa ma jirto, waxaan adii sheegaysaa ma jirto, qof caqli loo kaa garaysanayaa ma jiro, cilmi aad dadka la soo horfadhiisanaysaa ma jirto. Soomaalidu waa kuwa aad caayisay leedahay. Jaarso annaga maaha, annaga maaha jaarso. Geri wacagare annaga maaha, akisho annaga maaha, ababa. Waxaa ninka ku sheekaynaya soomaalida aad hadaba danta u haysay waa kuwii. Soomaalida aad dadka u sheegaysay leedahay ha la ilaasho soomaalinimada, ha la ilaaliyo waa kuwii. Sodigan soomaalida caaya soo waaba ilmaadeerada kunaad caayisaa inaca sooba hadee bal waaya maxay isdhaamaanadaba isaga iyo kale waryoor wa waryoor wallaahi wallaahi waa inankeenii cabdi ilaayo cabdi ilaay inankeenna haddii aynu sii dayno oo dee ay cadow kale qaato innagana berri baa layna qaadanayaa wallaahi berri baa innagana layna qaadanayaa oo meel xun bay inala tegaysaa that's the point waa ciisiriyoole oo idinla barnaamijka sii sheergareeya intaas waxay ahayd iba furkii barnaamijka waynu ku iba furanaynay af dhagooliin waynu kula hadalnay af gaala iyo af muslim intaba wax waa ugu sheegnay hadday qaadanayaan waa hadday qaadanayaan allaahuma ballaqtu maanu leenay ilaahay anagu waynu gaadhsiin hadday qaadanayaan iyo hadday la qaadanayn waxaan hadaba idinku sheegayaa oo aan idinkaga dhex gelayaa inta magaalada jigjiga maanta waxaa ka dhacay kulan taariikhiya oo la yaab leh oo xaqiiqatan muujinaya soomaalidu inay wax weeyaan marna dad wacan tahay marna dad xun tahay hadeega marna waa dad wacan marna waa dad xun madaxweynihii cusbaa ee kumeelgaarka ahaa wuxuu la kulmay beesha Jaarso cali madaxweyne dir oo deegaankooda markii hore tacadi badan uu ka galay ninkii dhowreeyey dhibaatooyin baana u geystay reero kale oo soomaaliyeed ku hubeeyey isku diray doonayay inay fidmo iyo balaayo iyo balaayo kale bartaa ka dhacdo waana fidmada qandaraaskeeda ay qaateen ay ka shaqeeyaan iminkaba inamadan aan xusay inamadan Jaarso caaya ee meelaha ka yidhaahda yaa oromaa nagu soo duushay tana tana ta waa inamada qandaraaskii weli wax ka sii wada weli qandaraaskii bay sii xasuusan yihiin alla baalku lacag macaanaa baalku wax ka lacag macaanaa ayaamihi sheekadaas socotay baan idinka yara sheekeynaya ololahooya waa baasha daahir cali soo xitaa kaga yeersiisay dhammaanteen heegaynu nahay heego heego waryaare fiidiyoga ma daawateen heego heego aabe cabdi maxamuud cumar heego war hadda marka lagula soo hadlo baashu yaa lagu tiriyo imisa heega heego ho soo dheh reer bilcay ho dhac ho amiir reerkii nacay adigu meel kale ka abaarin reerkii nin oromada ku dhadhowaanayay le oromo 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 ee oromo inagu soo ciyaarsiinaya adigu bartaa ka bilow nacsi waxa oromada leeda nacsi oromo cay tan ku dhufo hadda lacagtan aan shaqaynaysa moogtaa walla afuufa yaa umbaasha imisa maanta imisa adu baahan tahay inta ha soo cay oromo runbay moodaysaayo qaar badan baa la doodayo kule warri nin xun baa tahay waaryaa war adigu horta kaalay nin xun baa tahay walla wani oromo aan wax idin sheego masaakiin baa tiin oromo qofka idin caayayeed arkaysaan laiskuma dhibo waa la iskaga dhaqaaqaa waayo wax uu yahay baan jirinba natin meseju gudbinayaa ma jirto cid raacaysaa ma jirto wax cilmiya uu gudbinayaa ma jirto dood caqliyeysan oo idinka idinla doodayaa ma jirto bal haddaba maxaad ka dhegaysan waaba miskiin noocane maxaad ka dhegaysan ma waxaan dhegaystaa maantaba wallaahi Jaarso annaga ma aha waa oromo wallaahi billaahi akisho annaga ma aha waa oromo wallaahi ma intaasaan dhegaystaa waxaan u baahanahay qofkii inuu yahay qof maskax leh caqli leh dadka wuxuu sheegi karaa qancin karaa ummadan intan leegee daawanaysaa wax xigmad leh oo ay hadhowta isa sii weydiiso u sheegi kara u gudbin kara laakiin reer hebel waa caynka dee maxaad nooga sheegi waaye reer hebel kale waa caynka maxaad waaye nooga sheegi hadday yihiin ba aad ogtahay maxaad annaga nooga sheegi that's the point pointigaygu waxa weeye oo aan u socdaa
aada waxaan ugu ammaanayaa beesha jaarso gobonimada ay qaadatay iyo milge taariikhiga ay samaysay iyo tanaasulka iyo iscafinta ay waxa weeye kula shaqaysay ninka cusub ee kulankoodii siduu dhacayna waan idin yara daawad siinayaa. Burburka soo gaaray magaalada iyo dadka iyadoo la kala soocin oon hayrhayr loo kala soocin marka dib dhacda dhibku qabiil ma lahan, dhibku dad ma yaqaano, kalar ma lahan, cid kastuu saameeya. Marka madaxweyne waxaan ugu mahadcelinaynaa runtuu ka warhayay ilaa safa kusoo jirnay waxyaalaha intuu wadanka joogay inta ka maqnaa kaxnoona ka mid ahayd. Waad la socotaan maalintii koowaad ee dhibku dhacay ee halkana laga tarxeeyay aniga iyo waaskii dad nala mid a inuu madaxweynu ka hadlay uu statement soo jeediyey uu intaasoo jeer dadka advocate sameeyey in waxaan socdo waa qalad haddii laisma dhegaysanayn wacyaan darro ay jirtay ka mid ahayd. Madaxweynu wuxuu ku yimid rabitaankiinu ku yimid wuxuu ku yimid wuxuu ka xumaaday idinkataas kelimaha soomaali dhan buu asarin ummad dhan buu saamay. Marka madaxweynaheena waxaan leenahay madaxweyne maanta shacabku in ugu horreeyay aynu aragno weyaan oo markii koowaade dadkeenu ay telefoon la soo galaan xarumaha dowladda markii koowaade ay reboorka madaxweynehooda ku salaami karaan ku qaabili karaan. Marka hore waxaan is leeyahay wixii idin gaaray ummaddeenu kala mid nahay waxaana xaalmaray nagu furan maantana madaxweyne anagu aan dooranay oo rabitaankeena ku yimid oo shacabku rabaan anagaa soo dooranay la socdaya walaale madaxweyne anagu aanu dooranay weeyaan waa sax weeyaan sax. Dareenkaasay lahayd xafladi dareenka noocaasa bay lahayd. Wayahay cidaanu maanta dhib u qabno ma lahaa ool waa hadalkii ugu dambeeyey beesha jaarso ay tidhi nin aanu dhib u qabno iyo nin aanu daba soconno iyo mid aanu ka aargudanayno miduna ma jirto ahay maadaama oo ay oromo aanu nahay oo oromona ay xilka haysato waxa weeyaan waanu iska cafinay cidaa laalay iyo ciddii hadlaysay ciddii wax waday ciddii qaylinaysay ciddii shalay lahayd waa soomaali maahay laga saaro ool waanu iska cafinay wardama la socotaa midun baanu diidanay laakiin deegaanku waa ogaadeenaya maamulku waa ogaadeenaya bebebe waxaasi ma shaqaynaya totally waxaasi ma shaqaynaya daaseed ey jibriil assalaamu calaykum injineere afdhagooleyntaydii waxma ka fahantay afdhagooleyn badan baan ku hadlayayin badan mise maad joogin intii aan dhagoo maya haddaan soo galay wallaahi barnaamijkaagana lama soconin wax idhaafayna runtii ma garanayo waxaan rabaa wixii inaad dib iigu soo celiso si aan dee dhinankayga uga qayb qaato ma garanto injineer adiga raalli ahaanaysaa dadka waxba uguma celiyo weligay dabeecadda ma lihi ah waxaan ka hadlayay waxa iyo waxaasan ka hadlayay weligay ma lihi dabeecadda marka intaad ka fahantay ka soco intaad ka fahantay horta niyo video waxaan arkayay bili aadanka markii bili aadan uu qalad ka galo video aada u foolxun bili aadanka intuu adduunyada ku nool yahana wuxuu ku ducaysaa ilaahayow rabbigayow ceybtayna asur waa waxa kaliya oo bili aadanka u baahan yahay horta inuu ku ducaysto cabdi iley oo dharkii suudhkii iyo maxaan ku dhaha shaatigii surwaalkii lagu soo xiray ee laba bilood ka hore sidiisii u wato oo aanan mayran oo diifta ay ka muuqato aad yaabayso oo intaa xabsiga laxoox iyo cusbo uun ku cunayay ayaan arkayay oo ilmeeyey oo gaari lagu sii riday qabiil waxa weeyaan dowlad deegaanka soomaalida qabiilad fara badan baa ku nool dad islaamaha ku nool dad waxa ku nool maxaan ku dhahdaaye la caburiyey dhowr iyo toban sano murugo ku jiray maxaan ku dhahdaaye awood lagu haystay cabdi iley waxay la noqotay arrin dheeldheel ah yacni in qabiilaad la isku diro in qabiil uu weeraro arrin rubaayad ahay la ahayd wuxuu islahaa dee kursi waad fariisatee bas cid kaa daba imanaysa oo ilaahay abuurtay ma jirto kowdhe hay ummadda soomaalida ah ilaahay ha sharfo anigu qabiil aan si gaara u aflagaadeynaya ma jirto ilaahay horta waxaan leeyahay qabiil walba oo dowlad deegaanka soomaalida ku nool ixtiraam iyo sharaf bay naga leeyihiin haddaan anigu beesha jaarsannahay
ilaahay baa dhalay saabaada codkaaga in maxamed la leysta iyo war codkaaga aanig daarsa iyo iyo anigu din jaarsanahay asal baan ahay original baan ahay nisatiisan baan ahay dowlad deegaankana ka soo jeeda waxa weeyaan walaalaha soomaaliyeed oo qabiilu isugu jira oo dowlad deegaanka kali ka shanaad degan way og yihiin ninkani masiibada uu sameeyey sida fooshaxun uu ummadda usoo gumaystay uu qabiil walba uu caburiyey dadkii aqoonta lahaa jool ogaadeen uu ku guri jiro cijiyaha uu ka siibi jiray walaalaha inta ku jirta iyo inta kulley videoga daawan doonta waxaan u sheegayaa waa inaad sacabtuntaan waa inaad tidhaahdaan maasha allah kii ummaddii dhibi jiray baa la qabtay ilaahayow adaa mahad iska leh iyo dadkii mas-uuliyaddan ka geystay oo maxaan ku dhahdaaya beesha jaarsahabay ugu horeysay iyo dulmadiid oo juhdi iyo waqtiga dhaqaaleba ay geliyeen inay dowlad deegaanka qabiilada degan inay u mahad celiyaan weeyaan horta waa taasi waa qodob dulmadiid saaka way mudaharaadayeen oo waxay ku mudaharaadayeen madaxweynaha cusub oo ay lahaayeen waa cadaalad darro waa in annaga madaxweyne ku-xigeenna la siiyaa waa qasab haddii kale waanu mudaharaadaynaa dalkana waanu duminaynaa almacnow dulmiga ay diidanayeen wuxuu ahaa inayna iyagu xil haynin oo xil aanu jirin sooma haddii maanta ay ku dagaalamayaan iyadoo aan durba waxba la bilaabin durba maamulba imanin durba waxaweye madaxweynaha xitaa la dhaarinin xitaa wax kale imanin ay leeyihiin waanu ridaynaa haddaanu ridaynaa oo mudaharaad ku ridaynaa dulmigay diidanaayeen muxuu ahaa bal dadka u sheegniyo wallaahi anigu waxaan isdhihi karaa ma raba inaan kasii hordhaco laakiin laba qodob baan u kala qaaday arrintaasi haye qodobka koowaad waxaan dhihi lahaa inay sa degdegin aysa sumcadda iyo sharafta iska qaadin waa dadkii juhdiga u geliyey in qabiilaadka dowlad deegaanka soomaalida ku nool jigjiga qabiil kastaha isugu jira oo xurnimo siiyey iyaga iyo beesha jaarso aniga waxaan isleeyahay waxa ay horta degdeg wax la yidhaahda ma fiicna waxay islahaayeen dee kolley anigu sida ila tahay inay waddankii dee yimaadaan waa lagu soo dhaweeyey howl badan bay qabteen maasha allah inay dowladda cusub oo lasoo dhisay ay la shaqeeyeen bay horta waajibkooda tahay inay taageeraan inay soo dhaweystaan ay yidhahdaan alla ilahay waa dowladdeennii annagaa dooranay waxa weeyaan gacmo fur kusoo dhamaada waa wada shaqeynaynaa horta taasaa laga rabay waa walaalahay wax badan bay shaqeeyeen ma raba inaan ka hordhaco xilna dee waaba nimankii riday gumaystayaashii dowlad deegaanka haystay maxaan ku leeyahay fircoonkii labaad dadkii riday maba xilba maba u baahnaba inay raadiyaan sida ay xil ku haystaan sidaan anigu aaminsanahay waa sida adigu aaminsan tahay laakiin iyagu hadalka kuusii yara dacalnabo iyagu waxay aaminsanaayeen sheekadooduna ay u muuqataa inay kursiga cabdi ka qaataan unbay doonayeen sababtu ay tahay shalayto waxaa loo ay u ololeeyeenoo raadiyeen in madaxweyne ku-xigeen loo magacaabo markii ay madaxweyne ku-xigeenkii waayeen waxay yidhahdeen ha la mudaharaado ha la diido ninkan ha laga hor yimaado hadafkoodu wuxuu ahaa weli may gaadhin oo dulmi bay u arkaan inay jirto weli adeeg weli in dulmi jiro cabdi waa la xidhay cabdi waxaa lagu xidhay hadalkii iyo wixii uu dadka u geystay iyo dhibaatadii uu sameeyey oo dulmigii ay diidanayeen buu ka mid ahaa laakiin waxay u arkaan weli dulmigii inaanu dhammaano waxay leeyihiin inta aanan annagu xili helin dulmigii ma dhammaane halgankii waa wadayna marka cagaashaanbal u fiirso oo aragtida jirta adigu xisbi ma lihid nin jaarsaa baa tahay dad soomaaliyeed oo fara badan baa ku aflagaadaynayey nasabiyadda kaa saarayey waxay doonaan kugu tilmaamayey xaggan dagaal baa kaaga socday hantidaadii iyo dhulkaagii baa la qaatay adoo arkaya lagugu yidhi mabalihida ka bax haddana maanta waxaad igu leedahay waan cafiye walaal anigu qole waxba ka sheegi maayo bale anigu yareermayo adiga iyo kuwa sidaa u dhaqmayaa maxaa ku kala duwan tihiin soomaali baa wada tihiin isku mid baa tihiin adna reer baa tahay iyaguna waa reer maxaa ku kala duwan tihiin bale dhegayso beeshan jaarso waxa weeyaan waa beel ay aada ula yaabeen dadka dowlad deegaanka soomaalida a ku nool
dulqaadka ay leeyihiin, ixtiraamka ay leeyihiin, aqoonta Ilaahay siiyey, iyo sida ay maxaanku dhahdaaye oqdad iyo jirro iyo cudurba aysan u qabin. Maanta waad ogeedaa madaxweynihii maxaanku dhahdaaye dowlad deegaanka Soomaalida oo la doortay ayaa wuxuu soo booqday hoteeladii iyo maxaanku dhahay warshadihii beesha Jaarso ganacsiga ee ku lahayd magaalada Jigjiga. Dowlad deegaanka kilinka sanaa dadka ku nool oo qabiilaadka ku nool way og yihiin muhiimadda ay u leedahay Jaarso dowlad deegaanka maxaanku dhahdaaye Soomaalida ay degto iyo sida ay important u yihiin. Cid waliba taasi way ogtahay. Magaaladana maanta madaxweynaha iyo shujaac iyo waxa isla socday iyo maxaanku dhahdaaye ugaaskii Jaarso inimad aad u fara badan, yacni waxa caleenta qoyan saa u rogrogayay, waxa ugu badnaa ay ku jireen waxay ahaayeen geri iyo ogaadeen iyo maxaanku dhahaa bartar iyo qabiil walba oo isugu jira, oo qaarkoodna ilmeynayo hoos dayaya oo cagtooda hoosayay leeyihiin alla ilaahay wixii dhacay iyo foolxumadii dhacday masiidana inoo dambeysay. Taasi taasay ahay. Waxaanan aaminsanahay Jaarso inay maanta guul gaartay. Guul waxay ku gaari kartaa. Waa nacas, waa doqon ninka yiraahdo aniga waxayga waan aarsanayaa. Sida sharafta leh ay aqilada iyo aqoonyahanada beesha Jaarso waalle ay ku yiraahdeen. Anagu cid gaara aan abaaraynaayo ma jirto. Dowlad deegaankan deganahay qabiilaad badan baa nagula nool. Qabiil anagu lama dagaalin. Anagu dowlad Cabdi Ilaahay baa na soo weerartay. Dee dowladdiina Jaarso iyo maxaan ku leeyahay iyo maxaan ku leeyahay dulmadiid oo garabsiiyaa dowladdii oo dhanba maxaan ku leeyahay dabar rogay oo maxaan ku leeyahay xilkii ka tuuray. Waxa weeye Jaarso waxay diyaar u tahay inay dalka dib u dhisto, waxay diyaar u tahay inay ummadda isku soo jiido. In Jaarso hal shaqsi oo af ka soo baxay xun oo yiri qabiilkaasaa sidaas iyo qabiilkaasaa sidaas ma jirto. Ilaa haddan waxaan anagu taaganahay, haddaan qabiilka Jaarsonahay, ogaadeen waa walaalaheen, waa dad nala dhashay dowlad deegaanka wada deganahay. Way og yihiin inaan magaalada Jigjiga Jaarso ay kusoo dhaweyso ogaadeen oo 50% dhaqaalaha soo gala Jigjigaya anagu aan 50% ku leenaho ganacsato aan noo hanti haysta, way wada og yihiin. Taa ka sukow waxa weeyaan waxa loo baahan yahay deganaan iyo siyaasad iyo maxaan ku leeyahay soo jiidasho in la ciyaaro. Jaarsona waxay ciyaareysaa maskax degan iyo siyaasad iyo kalgacayl iyo soo jiidasho. Waata Jigjiga ka dhacda maanta oo shujaac u lahaa cid aan anagu abaarayna ma jirto, shaqsi aan raadsanayna ma jirto. Nin allaaliya ninkii qaladka geystay waa inuu maxaan ku leeyahay maxkamadda lasoo isaajiyaa oo dhibaatada uu geysto uu maxkamadda u mara. Taasay ahayd maanta hadalkii waxay Jaarso kusoo gabagabaysay, waana hadal raganimo ay ku jirto. Annagoo dan guud ka hadlayna oo maxaan ku leeyahay dowlad deegaanka iyo mustaqbalka iyo aayaha soo socda iyo ummadda ku nool ka fikirayna, ayaan waxaan kaliya oon taaganahay war qabiil aan abaarayna ma jirtee. Dhibaatadan dadka geysata waa la yaqaanaye, xabsiga ha lagu taxaabo, nabad iyo nololna ha lagu wada waaray. Waxa weeyaan Jaarso ixtiraam iyo sharaf bay dowlad deegaanka ku nahayd, weligeed waa laga dambeyn jiray. Weligeed Jaarso qabiil u qaaraabe ma jirto, in iyadoo qaaraa dhiibta mooyaane waa la wada yaqaanaa. Cabdi Ilaahay sababtuu Jaarso ku weerarana wax kale ma ahayn, wuxuu yiri war ummaddan ishaysata oo aan siyaasad ku jirin oo dhaqaalahooda iyo maxaan ku leeyahay iyo hantidooda farihii ka badato Jigjigaba wada qabsaday oo aan maxaan wax bolotiga aan ka hadlayn, war nafteedaan u cabsanaya weji ka weji Jaarso ugama hortagi karee. War geriyow jaadkan qaata iyo lacagta orda Jaarso lasoo dagaalama, tii geri ka gaadhana way ogaayeen. Dad baa cararay oo ilaa iyo hadda aan leenahay soo noqda, waxba anagu cudur ma qabne, oqdadna ma qabne, soo noqda dowlad deegaanka inoo ku soo noqda, soo gala geriyow social media, soo gala iyo idaacadaha, sheega qaladka aad gasheen. War anagu waan qaldannay, war anagu qabiil tan weyn oo tunkiisa uu weyn yahay baan ku degdegnaye, raalli ahaada waa qaldannay, wixii hantiyan bili laqaysanana diyaar baan u nahay. Hadday islaantiina shabaga ee haysata iyo iibinaysa iyo tiidaha haysata bay hantida soo celiyaanba, anagu waan soo dhaweynayna halkan u baa taagan, anagu Jaarsana la yiraahdaa. Waxa weeyaan hoggaanka iyo laf dhabarka dowlad deegaanka kilinka sanaad baan u nahay, nagama maarmi karayaan kamana maarmi karayno. Taasi waa qodob. Waxa weeyaan ummadda social media soo galaysa oo maxaan ku leeyahay kusoo qoraysa Cabdi Ilaahay waa nin Soomaaliyeed Itoobiyaan baa haysta, war Cabdi Ilaahay waa kii hooyada iyo aabaha dilay oo walaalahaagii agoon ka dhigay oo dadkaagii xasuuqay, sababta aad ku diidan tahay waa maxay? Ninka ummadda xasuuqa in sharciga maxkamadda lasoo istaajiyo uu qaladkiisa maxaan ku dhahdaa lagu cadeeyo oo xabsina la saaro oo xabsina uu galo.
soomaalidu waxa kaliya ay yaqaanaan nin baa nin dili qabiil dhan baa la layn khalaas waa la xaliyay yaro lacaga la siiyo waa la isku dhammaatay war adduunyada way isbedeshay sharci baa jira ninkii xukun haya oo qalad gala maxkamaddu soo istaagaya wallaahi waan ka naxay suudhka uu watay maalintii uu khudbeynayo jigjiga joogay xilka intaan laga qaadan ayuu ilaa hadda ku taagan yahay sidaasu isku xoqayaa billaahi caleyk mu aayartiisa fadhiya maxaa qabiil jaarsi u geeyey xaaraam caleyk isagii baa ka salaynaya oo xabsi ku jira oo maxaan ku leeyahay saa isku xoqaya oo marka halkan isku xoqaya waa nin dhow madaxweyne aha jiray maxaa qabiil jaarsi u geeyey niman ganacsataa oo awood leh oo mar waliba dhihi jiray war annagu nabad iyo nolol baan rabnaaye oo wax walba la garab taagnaa muxuu isugu taataabtay ilaa haddana anigu hadda maalin wada baan nin ii sheegayay xabsi ka shaqeeya xabsigu ku cirnaa si hoosaad buu ugu sheegay wuxuu yidhi dhibaatadan aniga isoo gaadhi buu yidhi aniga oramo ma haysta buu yidhi dhibaatadan aniga isoo gaarta buu yidhi waxa ii geysta buu yidhi jaarsi jaarsan anaa isku doodoontay iga raacday buu yidhi maalintan geri jaad siiyey oon ku idhi orod kuluguuleed iyo jilacsan igu tagaa maalintaasa iga gaadhay buu yidhi mooyaane nabad baan isaga noolaa jaarsa anigu weligeen waa wada noolaan jirnay laakiin anuu baa doodoontay waan qaldamay dee waan qaldamay micid baa yeelaysa hadduu shaqsi caadi ah ahaan lahaa waa la iska dayn lahaa laakiin nin dhan oo ummadi ka mas-uul ahaa oo 15 sano iyo wax ka badan usgagnimo ummadda kula dhaqmayay wax shalayta maxay tari walaalaha masaakiinta ah oo la qalday oo qabiilka geri ah oo yar waa sidan anigu xalay sheegay lifeka caruuro badan inoo haya maxaan ku leeyahay guryaheenii degan waxaan dhihi anigu waxaan ku darsan lahaa keliya ummadaha meesha ku jirta walaalahayo geri hadday ku jiraan iyo kuwa i dhegaysan doonabo bila aadan baa layahay qalad waa galaa absolutely cidaan qalad geli karina ma jirto imaamka masaajidka qalad galaa oo yidhaahda ilaahu rabbigayo qaladkayga iga cafi meediyaha intaad soo istaagtaan oo tidhaahdaan walaalayaalow soomaali maxamedee iyo qabiilaadka etoobiya ku nool oo dhan waan qaldannay nin baa jaad yarna siiyey waan degdegnay aqalkooda ha soo istaaga social media iyo ugaasyadooda ha yidhaahdaan waa qaldannay naga raalli ahaada wixii baxay oo qarasha oo la bilaqaysay dhibaatadan geysanana abaalkeedu waan soo celinayna waana gudaynaa raalli ahaada nabad iyo nolol bay helayaan laakiin hadda wadooyinka ugaaskoodii waxaan arkay maanta waxaa la ii sheegayaba ugaaskii dhan oo maxaan ku dhahdaaye beeshi gari inuu caleen qoyar wadato sujaacsagula sujaacow noolow waxa weeyaan waa arrin cajiiba cajiiba runtii waa waxaan aad ula yaabay war shalay miyaanad ka fikiraynin tan inay dhacayso caleen qoyar ugaaskii gariga wado wuxuu leeyahay sujaacow iyo beesha jaarso waan qaldanay waxaan sameyna ma garanayna oo qaarnay dhabarka ka jiirayaanay leeyihiin ord aqalkaagi ku noqo hana ceebaynina billaa caleeg sababta jaarse ku kaliftay wax kale ma ahayn inay yidhaahdaan annagu cudurna ma qabno uqdadna ma qabno qabiil aan haysanana ma jirto wixii la daldashay iyo wixii hanti iyo jaarse laga booba iyo ummadda kaleba ha iska soo celiyaan dee waxay ka dhigantahay inay digniini qabaan hadalba uma dhinna libaxlibaxinaadeer waxaan yaro jecelahay adoo raalliya waxaa jira dad badan oo soomaaliya oo fikrado qaldan aaminsan oo social media geriba maahaba ogeedeenba maahaba daaroodba maahaba waa dad aynu garanayno oo lagu soo yaro shubtay in yar baa lagu soo shubtay meelahaasay waxay ka yidhaahdaan annagu haddaanu dir nahay abababa haddaanu reer hebel nahay jaarso annaga maaha horomay noqotay tanay noqotay aba iyagoo u camiraya kuwa ay isleeyihiin ha idin yaro sheergareeyaan eg wax kale maaha barnaamijka ha ku yaro sheergareeyaan nimanka ogaadeen buu isleeyay ama aga buu la soo siiyey kow horta beelweynta jaarso ee bartan iga daawanaysa adigu aad ka midka tahay waxaan u sheegaynaa dadkaasi dad ay mateleen ma jirto dad allaale iyo cid ay mateleen ma jirto hadda may garanaysaa halgankan waxaanu bilownay markii dagaalka jaarso iyo cabdi ilay bilaabmay ee dibadda usoo baxay intaaba waxaanu ku dhimanaynayoo lahayn adeerow meeshu cadaalad bay u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay reer reer ku duule iyo reer reer u dowladeeya meelna adduunyada kama dhacayso cidina sacabka kuguma garaacayso adoo niman tolka yarlaynaya oo waxaweye daba ordaya oo le waa oromo waa noocan waa dee dhammaanta iyo wada oromaanu nahay hadday oromo noqdaan
dhamaanta iyo wada horumarno adoo ma garanaysaa war Soomaali war Soomaali oo dhan war nin dir ah oo ka ah madaxweyne dir oo oromo gala oo afarmo ku hadla daf ah waa dir buu ku leeyahay waxaan ka ahay madaxweyne dir waxaan ka siiyahay oromo taasi war oromo waa la wada yahay taasi cidii dambe ma jirto waxba hadalka lagama warwareegay anigagan kula hadlaya nin reer sheekh isxaaq baan ahay oo waxa weeyaan oromo badanna waan leeyahay anigiibaa bursuug baa oromo ah waxa weeyaan anigiibaa oromo reer sheekh marka oromo horta caymaa hadee oromo waa qolo waa sinjeed waa dad meel degan hadee caymaa hadaynu ana soomaali waa cay ka war waa arin iska jaahilmaa niyo hal mid baan anagu ku darsan lahaa anagu weli waxaan taagannaa anagu qabiilka jaarsa haddaan nahay weli waxaan taagannaa anagu qabiilada dowlad deegaanka degan ixtiraam bay naga mudan yihiin ilaahay ha wada barakeeyo ilaahay baa cudur iyo xanuun ka dulqaaday gumaysi fara badan bay ku jireen ilaahay baa ka dulqaaday ogaadeen naftigiisa dhibaatuu ku jiray ilaahay baa ka dulqaaday ninkan dadkii ugu dhowaa cabdi ilay uu adeerka u ahaayeen laba kala tirsanyihiin baa jeel ogaadeen inta lageeyo cijiyaha ka siibiyey iska daa qabiilaad kale ogaadeen waa dad respect iyo ixtiraam naga mudan dowlad deegaankan wada degannahay bolitig way kasoo wada shaqaysay ogaadeen iyo jaarso waa dad ixtiraama si fiicanba taariikh weyn way isgaranayaan waxa weeyaan qabtan dhacday iyo dhibaatadan cabdi ilay uu ka dambeeyo beesha jaarse uu ugaarsanayey maxaan ku idhaahdaayey oo aaqiladii ogaadeenay iyo dadkii waxgaradka ogaadeenay dadkii aqoonta lahaa way wada taagnaayeen laakiin kamaysa hadlayn war annagii ogaadeen u dhalano isagii adeerka aanu ahaynba annagii buu na ciqaabayaayo jaarso anagu ma garbaan gali karnaama waxmaan ka qaban karnaa bay afkooda ka yidhaahdeen kowdhe ogaadeen naftigiisaan ku faraxsaneen wuxuu cabdiilay jijiga ka dhex sameynayay ma fahmaysaa iyagii baa ilaahay ogaadeen maanta dhibaato ka dulqaaday annaga naga dulqaaday qabiilaha kale ka wada dulqaaday maanta waxaa loo wada baahan yahay intaasoo qabiil dowlad deegaanka ku nool inay wada shaqaystaan in maxaan ku leeyahay xasilooni iyo ixtiraam iyo degenaansho la wada helo in dowladdaa curatay oo dowlad deegaanka ah saami la wada qaybsado in la wada shaqeeyo oo danta ummadda guud laga wada shaqeeyo taa weeyaanta maanta taaloo laga wada hadlayo diyaar bayna u wada yihiin walaalaha geri ilaahay subxaana allah allah caza wajalla wuxuu yidhi hal mid un ka duceysa buu yidhi ummadayda hal ka mid aad ka duceysanaysaan waxa waaye maalinta aad qalad samaysood ceebowda bulshada kale hadday ku maqasho taasaa ugu ceeb badan ilaahay ceebti ku duceysa ilaahw rabbigayo ceebteena asur ceebtii banaanka foolxumada dee ilaahay cadhadiisa foolxumadu markay badato ceebta banaanka usoo baxdaa way ceeboobeyn maradaa ka dhacday meel waliba axdaasaa la leeyahay waxaan dhihi lahaa aaqiladooda guryaha ku jira oo maxaan ku idhaahdaayey quraac iyo qadaba cuni la xisoo daraaddeed dadkii aqoonta lahaa oo aanan banaanka usoo bixin oo aanan qaarkood shaqayn baa lagu leeyahay da caruurahoodii gaajo u dhimanayaan xisoo daraaddood guryaha ku jira waxaan dhihi lahaa soo dhiga waxaa jira adduunyada social media social media ha soo gala idaacada ha soo gala war waanu qaldannay cabdi ilay baana waday cabdi ilay baa marba dhinac noo hagayo jaadka iyo laxooxda una siinaya eeganayna walaalayaalo madaxa idiin salaaxnay wixii dhimashana magtaydan bixinaynaa hantadaan daldalanayna waa soo celinaynaa raadi hada inta un baa laga rabaa qalaas way dhammaan lahayd laakiin sidan hadday kusii socdaan dee waxaa laga yaabaaba inay maryahooda qaataan ay jijiga iyo agaarkeedaba ka guuraan dee waawax dhici karta waana wax soo socota hadday sidaasi aqaladooda ugu jiraan ma fahmaysa sidaasi hadday aqaladooda ugu jiraan waa wax dhici karta aad iyo aad jibriilow iyagun baa isdhibay maanta dhibtii ay geysteen iyagay dib ugu noqotay iyagaa dib u fekeraya waxay isleeyihiin talo malaydiaqoosanaya talo xaggaa u qaxdaan talo maxaa samaysaan talo maxaa ku badbaadaysaan su-aalo badan bay isweydiweydiinayaanmaanta su-aalo badan bay isweydiweydiinayaan shalay laakiin way faraxsanaayaan waxay lahayeen heego aabba cabdi maxamuud ha noolaado isagiina maanta wuxuu ku sugan yahay talo goormaa lagu dili talo miyaa lagu deldeli talo maxaa la samayn waa ninkii ku dardaarmay aabba malas waa nool yahay ma dhiman taariikhdiisii waa hirgwaaba horta aabbanimadana waa ilaahay cadhadiisa waxaad arkaysaa oday 70 jir ah oo wiil yar oo new bolis ah oo qori ku rasaysan oo odaygii leeyahay aabbo sidaasaan u egi jiro markaasaan dhihi jiray aabaha dhihin seed aabba u dhahaysaa adigaaba kani dhalaye adeer dheh
ama wariyaha ku dhe markaasuu dhihi jiray adeer ma hadli karayo hoos bal u hadlo geysisanida de annagu dowlad deegaanka soomaalida degan jaar saare la yidhaahdaa shaqadeennama maaha afka furan jirnay wallaah waaba qabiilka kali war qabiilkani wey waxaa la dhihi jiray ilay isagoo haystayba afka furan jirayna waa maxay qabiilkani indhaadaga kowde waxyaala cajiibahay runtii aad uga mid ahayd laakiin ta geri ugu ayaanta badan oo foolxumada soo gaadha waxay ahayd ilay kursi isagoo ku fadhiya ayuu isugu yeelay geri oo dhan hadda ilaahay baan kugu dhaariya dhegeysa macal aaqiladoodii anugu ma aflagaadaynayo anigu ma aflagaadaynayo qofka markay ceebo ku dhacdo uu maxaan kule uu yahay wuxuu meelna ku jira dee in lagu fataalo lagu qosqoslo maaha nin weyno garaad lahaanahay laakiin waa ka yara yaqyaqsiyoyaan laakiin aniga aflagaada xitaa igama mudo geriga naftigiisa kowde isku darajo iyo iska awoodna ma nihin oo waxa weeyaan ilaahay baa sidaan naga dhigay allah casa wajalla inoo gartay inaan dad sumcad iyo sharafba leh qabiil jaarse inaga dhigay oo etoobiya o dhanba inoo sacabtumayso allah casa wajalla mahad iska leh laakiin anigu maxaan ku dhahday sacabka u timi maayo ma dhahayo waajibkooda waan ku faraxsanahay laakiin ta iga yaabisay ilaahay bini aadanka aqoon iyo dadnimo iyo markuu maxaan ku dhahdaayey sinjinimo uu ku siinayay meeli ma jirto geri ta keliya aa cajiibka ah oo aan qof islaama oo dhiig leh oo dadnimo leh aan ku dhaqmi kareen waxay ahayd cabdi ilaahay oo kursi fadhiya intuu madaxtooyada ugu yeeray aaqilkii iyo aqoonyahanadii iyo cid walba oo geri madax u ahayd oo dhan intuu wada fariisiyo dhulka wada fariisiyo kursi isagaa ugu wada fadhiyo ayuu ku yiri boqol u tuuray iyo konta kontan buu ku yiri haya dagaalka gala markaasuu ku yiri qanjaajlafucun tali qadaarkan buu ku yiri iyagoo saa jilbaha laabto saa u fadhiyo isagoo kursa ka fadhiya qanjaajlafucumey tali qadaarkan sheekadaasi waa taqaa markaasay tari adeero gacle hilibkii iyo baruur iyo wax walba isku qaaday tari intayna yarana intanaan qaybsanayna waa sharaf dac weeyaan subxaanallah waa dad islaam ah oo islaaminimo ku soo koray oo diin leh inay sidaasi ku dhaqmaan oo hal nin hoos ay yimaadaan macal caaqilkoodii aqoonyahanadoodii ay yidhaahdaan maxaanu qabanaa aabo subxaana allah ween allah caza wajalla allihii allah caza wajallihii abuurtay iyaga oo adduunyadan ku abuuray oo soo saaray oo ku irsaaqay aawe markay isagu aabo allah ay leeyihiin subxaana allah yacni adduunyadan inay isgadisay keliya adduunyadan inay isbeddel iyo wejiye ay leedahay keliya bal eeg subxaana allah aabo nin dhan oo aaqil ah oo beel dhan hogaamiyo oo geri ah oo sagxadda intuu fariistay cabdiilina kursi ka fadhiyo uu aaba leeyahay waa sagaashan jir aaqil ah allah caleeg ya akhi ya islaam wallahi billah xaraam caleeg ya akhi subxaana allah aabo runtii wax taariikh oo madow baa lasoo maray baa ka hadla waxaynu imika arkaynaa kolley in beesh cusubi furmayo gobonimaduna waa taa adigu aad samaysay ee maanta ay beeshaadu samaysay ee waxa weeyaan kaa muuqatay dhammaantiin ba idinka muuqatay calool hufnaanta wixii idinku dhacay waa raganimo qaar waxaynu ugu soo qorayaan innaga ah weliba ninku si jilicsan buu hadlaya ninku waxa weye malaha jaarsaba maaha waxay doonayeen inaynu dhaano maantaanu awood yeelanay waa aar goosanaynaa geriyo yaaca waar anagu jaarsa haddaannahay anagu jaarsa haddaannahay xil la qabtay nooguma cusba sumcad iyo sharaf aan bulshada ka yeelanay nooguma cusba doqonku markuu aan weligii waxba helin markuu waxaalo u buudboodbooda uu social media meelba soo gala yula haddaanu ka nahay haye waa idin dilnay ababa anagu saama nihin anagu sidaan weligii ahaan unbaan welinahay anagu halkii unbaan taagannahay alxamdulillah sababaan dadka isku tutusno aan dadka jabkooda ku qosanlana meesha ma taallo hantida jaarse laga billaqaysana waxay la mid tahay isagoo hal qarshi uu geri naga qaaday hadda hal qarshio ruux wax isii kulaho hal qarshi aa siisa de waxbay kaa dhibi qarshi isagoo geri bili laqaysta weeyaan inta bankiga jaarsi ugu jirtaa faraha ka badan bilyaadar ah kowde taasi anagu uma jiisayno dad ilaahay aqoon iyo deganaan iyo xirfadba uu siiyaan nahay oo ilaahay siyaasadna uu ku manaystay dowlad deegaanka dad mustaqbal iyo rajo kale baan nahay waan ka soo jeednaa waan u dhalannay
waajibka ina saaran inaan gudano waxa weeyaan waa inaan dawlad deegaankaasi xaq uu nagu lahaa iyo sida aan xaqiisa u ilaalinno iyo wada noolaasho iyo deganaan inaan anagu sameyno, taasna waa nagu waajib. Ruux waliba oo qabiil walba oo dawlad deegaanka ku nool inay saa sameeyaanna waa waajib. Maxaan ku idhaahdaayey jaarsana waxa weeyaan waa dad ilaahay barakeeyey dawlad deegaanka ku nool, walaalaha geri iyo maxaan ku idhaahdaayey iyo qabiilkan maxaan ku dhahaa ogaadeen iyo cid walba oo ku noolna. Waxaan aniga aaminsanahay in dariiq cajaa'iba oo fantastiga aan dadkaasi tusnay ay aadna ula yaabeen, ay yidhaahdaan dad cajiib ahaatiin subxaanallah. Waxa weeyaan aqoon badan iyo waxyaalo badan bay naga kororsadeen, waa walaalaheen, shaqo badan baa inoo taallo, meel baanu wada leenahay, jigjigaanu wada degannahay, jigjigaa wax naga wada dhexeeyaan, waa wada degannahay, xil baana sugaya, wada shaqayn baana sugaysa, nabad iyo nolol baana wada sugaysa. Sabab qabiil loo aflagaadeeyana meesha ma taallo, inaan ogaadeen aflagaadeeye, inaan qabiil kale aflagaadeeye meesha ma taallo. Dadkaasi qaladka ay galeen waa qodob, waa lala xisaabtamayaa. Waxa weeyaan ceebta bulshada kasoo gaartay iyo adduunkaaba ugu filanba geri qabiilkiisa. Ummaddan dawlad deegaan ka degan oo walaalaheen ah ha ugu horreeyo ogaadeen waxay nagu waajibay inaan wada shaqayno. Wada shaqayn baa inaga dhexaysa, howl badan baa ina sugaysa, dib u dhis baana sugaya. Siday jigjiga ahaan jirtay ina ilay ka hor ayay maxaan kuaan ku soo celinaynaa, waana ta maanta socota. Walaalaha Soomaaliyeed oo bartay oo dawlad deegaanka ku nool oo bartay caleenta qadhaadka oo bartay sibiqda qaraarka oo uu ilay cabsiin jiray inay qalbigooda ka saaraan, buuggaasi halaabaan baan leeyahay. Weli gumaysigii iyo xumadiibaa weli dadkii calooshooda ku reebtay sidii bay rabaan inay noqdaan. Bal nin xabsi la geliyey oo 10 sano xabsi ku xirnaa oo xabsiga markii laga soo saaray yiri anugu bannaanka ma doonayo, gurina ma doonayo, shaqana ma doonayo, xabsiga igu celiya, dee halkaasaan la qabsaday. Marka dadka qaarkood tii unbay taagan yihiin. Marka dadka inaad soo jiido oo aad indhaha u furto ay ka bacdi yiraahdaan war annagu dee sidaba ma moodeen, taasi waqti bay qaadanaysaa. Qoraallada iyo cayday soo koriyaanna hala yaabin iyo waxyaalahay wadwadaan. Weli uska giba ku jira, way dhaqmayaan, tallaabooyin baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan wanaagga marka qofku u fasho waxa weeyaan isagana wuu daba raacayaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan walaalaha iska daayaan cayda, haddaayaan jaarsaa sidana iyo jaarsaa sidana, wax waliba indhahood waa naftooda yaysa u nasteexaynin. Waxa dhacay iyo waxa socda maanta way arkayaane, ha yidhaahdaan alla ilaahay waa saxi sidanaa sidan ah. Inay naftooda sasabaana isira adkeeyaan isgiijiyaan maaha. Warniyahow hal su'aal kalaan qabaa, hal nin oo geriya oo social media kuma aragay maxaa dhacay? Miya ma boliis ba social media dhexgala may cabsanayaan? Niyow intaa ha iga filaata, anu waa shaqatagiya saacadda way dhacday. Saaxiib aad baa ku salaamaya, walaalaha sharafta leh oo qolka ku jirta, nabad iyo nolol shaqa ina sugaysa. Dawlad deegaankaanu dhisanaynaa, waanu wada shaqaynaynaa, howl badan baa inay taallo oo inoo wada taalla. Nabad iyo nolol baa iwadan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu ku salaamay walaalkay. Aye injineer wayay ani jaarsaa libaaxa waynu sii soconaynaa. Maanta qof kasta aragtidiisaan siinaya, qof walba everybody iska hadla maanta libaaxa soodhawo waa ku salaamay geesiga jir waa ku duceynayaa, ciiso waa ku duceynayaa. Ya maanta cid macaay warnig haa waa ku tufaya si fiican ifasax dulliga amir isoo qabo amir doqon laluush amir nasan maaha amir waa xaar ka dhashay waaye xaar waaye amir wallaahi oo billaah oo tollaah waan ku dhaartay maa war ninkana casaasan ma arkin ninka wallaahi oo billaah ninkana casaasan ma arkin war bilaaadanka xaquuqiisaanka waa inuu dareemo xaquuqiisaanka lasku garto war walaalka waa inaad dareentid hadduu gar daran yahay hadduu gar daraneenba walaalka waa inaad ku saxdi amirkaasi miyahow amir xageeba xaggee baa isku khabeeya ciilkiisa meel aan isku aasaan laayahay hadda wallaahi billaah meel aan isku aasaan laayahay amir baa dhibayaba life inuu isoo fariisto maanta ugu dambeysa life usoo galo amir maanta marba isagoo maanta lebaaxoolo waxdaamo ma jiro wallaahi oo billaah dadka nasabka la sheegtay soomaalinimada mowqif kale
waxa lagu ogaa isaaqe war amiir oo kale amiir xaq ku dhashan laayahay taariikhdiisa qof ayaan doonayaa amiirka ee kolba meelka soo jeesanaya maska lama garan waayo dameerka dhaama dameerkan ku leeyahay amiir wallaahi nolosha inaan uga baxoba nolosha inaan isku dilo ciilkiisa waxba ilamaca sharaf darro waxay ku tahay shalay wuxuu lahaa aabba farmaajo aabba farmaajo war xaggee baa geli doontaa dowladaha siyaasadda cadda hadda waxaan ka hadlayaa siyaasadda federaalku way qortay wixii calanka federaalka etoobiya guwo dhan ina meela la marayo amiirow waxaa gashay soomaaliland ka gashay ambadir ka gashay wallaahi ina mar lagaa saamaxan aniga kabta hoosteeda ay taala amiirow sharaftaadu kabta hoosteeda igu jirtaa maantana waxaan ku faraxsan yahay inuu dhegaysan doono codkayga shalay telefoonka haddaa blogi siisay maanta waan kuu taagayaa amiiro waxaa ku hadashay waryaa bini-aadanka qofka marka la dirayo wax laygu dirayo waa inaan ka fiirsado ka saxsado waa inaan garto hadalkan aan maanta ku hadlayo beritoola inuu igu soo noqon doono amiir waxaan leeyahay hadda toobadda aa keeno amiir hadda waxaan leeyahay waan iga raalahaada soomaaliyey jaarsoy oromoy intaan baa ka sugayaa maanta afkiisa inuu ka iraahdo amiir dad badan baa ku jira xaggaa arrinkaas uu gaari doonaa amiir raallibixinta ugu weyn ee media socialku la soo fadhiistay waa inuu ka soo raalligeliyo ani waxaa igaga daran ninkaabaa igaga daran ninkaa amiir la leeyahay ayaa igaga daran waxaa samaysay waa samaysay ninku wuxuu xaq u leeyahay dalkiisu xaq u leeyahay dalkaagu aa ku deeqo soomaaliland aa ku deeqdo bes qof kastaba dalkiisu ka hadli karayaa waxaa kuu geenaya jinsiyad iyo jinsiyaddaani casalnimadaada waa ka hadli karaysaa war bad way budaaxdaa waxay ku budaaxdaa lama garto waa raggan daarood raggan daarood waxay eeganayaan wax kalema eeganaya shalay waan kaala hadlay hinaasaa ku jira hinaasa maxay baa ku jira waa inuu garto aqligiisa waxaa meesha taala mar kastoo lasoo hadal qaado wallaahi oo billaahi waxaan u fiirsaday ree abtigay ilaahay iska daayo dumarkaanu maa doona inaa aflagaadeeyo dumarka daarood waa rag maanta waan faaninaa dumarka daarood waa rag hawshiina waddanka leeyahay ku sii wada raggiina bal lamaayo doont maxaan ku leeyahay qabrigaa ku guraan raggooda siday usii wadaan qabrigaa igu guraan ku wadaan ka leeyahay waay dagaalkani rag ma quseeyo hadduu rag quseeyo raggii xiniyay iska gooyen dumarba ka dambeeya dagaalkan baa leeyahay ilaahay waxaan ku duceynayaa dumarka daaroodka ilaahay aan noo badiyo ilaahay aan noo sii wado waay haddee mar raggiiba xoolo ka dhigayaan oo raggiiba xag garaadkooga wax kusoo qaadan laa yihiin oo ku taagan yihiin waan saxsannahay wallaahi dumar baa ka dambeeya taariikhduna way qoraysaa war isaaq kama yarin maalin baan dhegaysanay ma war isaaq kama yaridin bay kuleeyihin isaaq waa ka badan tihiin dadka xaggaa taagan maanta waxaan ugu duceynayaa wallaahi waa laisku soo noqday dukuna dadkii xaqa u lahaaba xaqooga ilaahay uga soo goynaya waa ilaahay marku wax iska wato meelna xaqaasi kuma cadaaladun bay timidaa cadaaladu marna ma dhex amba way soo raagtaa amba way soo horeysaa ilaa kolleyba musumaasa oo kili gubanaya uu ku yahay ee dib u xaray ogaadeenka waxaa celinaya caqli baa celinaya haddii wax iga maqlayaan war ogaadeenow war tii u dambeysay waay waa tii ugu dambeysay ee hadda ee uu isku dayayaan inay siyaasaddan etoobiya ay kasoo dhex galaan war kuraasidiina dib u dhigta khalad waa gasheen maanta reerkayga hadduu khalad galo amba qof quraata khalad ka galo ninkaasi jaarsaday ka baxay wallaahi oobilaahi ni fiican buu ahaa ilaa wuxuu ku khaldamay reer waxaa matela wiil baa matela run haddaa la sheego reerkaasi uu ceebeeyey ceebtaasi waxaa iskale ogaadeen baa iskale daarood oo dhan baa iskale ma aha ina la oran shaksi buu ahaa shaksi ma noqon karayo geed xilila-aan baxa ma jiro maanta madaxweyne mas-uula reer buu ka dhashay tafiir buu leeyahay dad buu leeyahay casaliyad buu leeyahay marna casalkiina iska saarina marna casalkiina kadaba ooyina saaka iyo xalayba dad baa ooyayo lahaa waa la xidhayaa waa inaa dowladda etoobiya lagu xidho war dowladda etoobiya sheegtay ta etoobiya haddaa ta soomaaliya haddaa la keeno kilinka haddaa la keeno waan googoynaynaa cad cadkiisa la sarsaray
inuu xasbiga federaalka ku jiro ku noolaado taasi ugu duceeya sharaftiinu taabay ku jirtaa wixii wax geystayna waa ballan maxaa kuwa yurubta jooga wallaahu maxaa kuwa yurubta isku khabeenaya war horta waxaanu rutaantaan kuu sheego dhulkan ogaadeen la leeyahay amba jigjiga kaba soo qaadba jigjiga ka qabo ilaa maayo hoosta usoo kac wax ogaadeen la idhaahdo wallaahi maanta ma jiraan run hantaan kuu sheego dadku waa dad qaxootiya waa dad yurubta jooga oo wax ka soo dhisanaya dadka dalka u dhasha waa dadka jooga qof dalka u dhashana xumaan maba sameeyaba run ebeen qofku hadduu dhulka leeyahay dhulkiisa ma dhiig kuma daadiyade laxjeclaa ka haysa waanga wixii guri ay lahaayeen dadkaasi waa la heli doonaa shirkadaha waaweyn ee jigjiga dhexdeeda guryaha ka dhistay jaarsaas kale waxaasi goo horaa laga hadlay dirdaba dhexdeeda laga hadlay war dadkii khaladka laga galay kuraasidooda a la siiyo maanta iyaka xaq ulaa la yidhi garta ilaahay ba leedahay garta run hadda la isku sheego nala soo fariisatay maaha weli waan taagayo kursi baan doonayaa maaha shirkii war dad baa khalad laga galay dadki lagu mag a ku qaataan xoolooga ku dirsadaan waxoogii dibaa ugu soo ceshadaan waayo dad baa wax la gaarsiiyey dadkii wax la gaarsiiyey xaq uleh maanta de way diideen ba raggu way indhaadan yihiin shalay intay yeeleen ayay maantana diidan yihiin waa sheekada aan ka yaabayba war dhegta hadda wax lanigu soo sheegayo dhegta waa laniga goyn waa la goyn dhegtaa deg quraataa yeelanaysin calaamad baa noqon doontin ku dhex taala kilinka shanaad calaamad ninkaa dhegta le waa ogaadeen baa la oran doonaa waa maqlasa waa ballana weyahay libax weyahay aad baan ku salaamaya haddaba dad kalena janis kaynu siinaynaa waan ku salaamayaa insha allah waan guulaysanay xaggii kalena shirki uu noo dhici doonaa wasiiraddii insha allah hadalkii way ku dhawaaqday diroo dhan asku ururtee tiri shirka aa qabsatee tiri wixii maal ku baxayna anaan bixinaya tiri wasiiraddii anii igu daaya ka tiri wasiiradda federaalka anaa wax kasta bixinaya haqiin iyo wixiin iyo dhan waxaa soo socota sheeko la oran doono gobolada dibha loo cesho wax la celinaya ma jirto gobolada waa lasii badin amba ku dhex waalo amba ku dhex waalan nin kastaba meeshiisoo ballaarsanayaa wax la yaryaraynaya ma jirto shaqada xaggaanba kasii soconaysaa way dhammaatay waan ku salaamay weyahay ninkaas xinif ba aad ila soo qabay bal weyahay mawliid si aragow waan ku soo qabanayaa kamaradu kuma furna intaad baxdo walaal soo laabo walciiso waan ku salaamay waan kaa qaadanayo aad iyo aad baan kugu hambalyelaya horta magacu way kaa bedeleen waxay kuu bixiyeen ilil xoreeya ma ogtahay ilil xoreeya ay kuu bixiyeen ilil xoreeya xamar baa saa lagaaga yaqaana iminka waxa weye nimankan yar anigu gashan seeftu iga baxsan tahay iyo ninki hadaaday lahaa waa dad wanaagsan waa dad xagga waa dad saana iyo waxaan dareemayay nin qalqaalinayu ahaa macnihi dhinaca wanaagga ka qalqaalinaya nimankan horta ummadda ilaahay way kala nasabsantahay wayna kala wanaagsan tahay hadalkii maanta shujaac ku hadlayey oo kaga hadlayay jigjiga dhexdeeda waxaan u malaynayaa nin reerkaasi ma kareen runtii ma dhacdeen baan u malaynayaa ama u malaynaya waaban hubaaba middeeda kale waxaan kuu sheegayaa inankii kula hadlayo jaarso anigu dadku u qaatay baan ahaa inay caayayaan dadku u qaatay baan ahaa macnihi cayiga ma ahayn way fiicantahay sidii u hadlayay laakiin waxaa wanaagsan qofka isaga inay ka timaada inaa ka qalqaalisid maaha adigu reerkan anigu kala reebi maayo nimankan uu leeyahay dulmidiid oo waxbay xoreeyeen dulmidiid safaaradda maraykanka ninkii ugu horreeyo geeyey wuxuu ahaa ugaaska jaarso addis ababa markii yimaadeenna ninkii gogasha u dhigay wuxuu ugaaska jaarso ninkii ka soo kaxeeyey oo kilinka dhex keenayna ugaas mustafa waa ugaaska ciise shirkii uu qabtay iyagoo ku jira ayaa cabdi ilay meeshii ka dhacay odaygii shirkii way uga yaaceen xitaa addis ababa waa kuwii jigjiga isku shubay marka waxa weeye nimankii maantay lahaa iyagoo shalayto kulli say u dhanyihiin hal mare oo nlf jooxa waxaan magacyadada ay sheegayaanoo abuabsama abudaaroodi iyagoo cabdi ilay wada raacay oo hayaay soomaaliyey oramaa timidey
maalintii kan yar la magacaabay haddana hal mar bay dhinaci kale u jeesteen oromo walaalaanahay xaggay tahay saakay baa waa kale ku beriyo markaasay yidhaahdeen inoo shiday waa oromo kani waa magacuyaal waxaa jigjiga waa inuu ka baxa waana reer nimanka waxa weeye dadka le anagu diin baan leenahay iyo xaggaan lahay iyo dhaqanba war waxaa laalaaba nimankani ma yaqaanin waxaas waa niman jigjiga iyo boosaaso iyo laga maamulo garowe waxa weeye iyo intuba oo isku xiran yihiin waa minority yar dhulkan irir soomaaliya iskale waana u kaceen haddii aysan saa isugu xirayn barobagandaay dhulka ku haysteen ku xukumayeen marka ilaa iyaga ay ka timaado adeer waxa haday xaggaa dhigeen wanaagga daalna waa tuuray ma garatay nimanka maanta ila jigjigaan leh waxaan ku mudaharaadaya axmed shide war mudaharaad oo kiciya waxa oo dadka oromaha ku sheegaysa annaga oromaa hawiya oromaa xawaadla oromaa sagaalka somaala oromaa ummaddii dhulka ugu timaade maalin weyta waxaan maqlay kuwa leh waddankan gabdhaanu kaga guursan oo yarad baanu ku bixin horta waxaan kuu sheegayaa nimanka brofesoorkooda iyo kooda ugu dambeeyo ariga la jooga waxaa mooda caqligu inuu iskusi u galay balliinta maa madaxweynaha la doortaa ogeyd anigoo wax badan ixtiraamaya khudbadiisi ugu horreysa wuxuu ku bilaabay maraykanka markii la tago iyo yurub waxa weeye markuu qof intaasoo sala joogo sitiisan baa la siiya dadka idinla jooga maxaa u faquuqaysa war dadka sitiisanka la siinaya ma isagaa mise waa dadkan degan meesha waxa weeye waa isaga waa qirfaya inuu dhulka yimid dhulkan dadkii lahaa baa jooga waxa uu ku leeyahay xuquuqda xuquuqda uu leeyahay ciidanaha qarib mayso laakiin nimankani waa inay ogaadaan barobagandadii iyo hadalkii iyo buuqii waa dhammaaday runi run bay timid absame iyo daaroodiya markii ay ogaadaan waxa ay meesha ka yihiin oo xaqooda gartaan waxa uu yahay markaas wanaagga waa la dhiilgaraynayaa laakiin inta ay ku jiraan axmed shida oromo war axmed shida waa oromo midka jooga hargeysa waa oromo kambarca jooga waa oromo ciisahan aleyi somaliland bu ku dhasha ciisa waa nin dira jigjiga isagaa leh axmed shiduu kala mid yahay bal mudaharaade waxa weeya haddaa meel kasta isaga timaadaan lafa sagaaro dhiig iyo uus waxaana isuma siyaadiyaan bal quraayay urure haambu jigjiga ku mudaharaada ka saara axmed shida wuu joogaaya waxaa runta in laysu sheegaa fiican nimanku dhinaca ay wax u wadaan wixii saacaddaa ka bilowda waa ula dhigaynaa waxa weeye nimankii la odhan jiray somaalo oo dhanna xaqiisa dil baa loogu imaanaya waa inay u doodaan wax alla waxa ummadda halkaa degta annaga waxaa arkaysa xalayto faarax macalin oo kiya jooga diyaaraduu kala soo degay ninka la yidhaha cagjar marka ficilka keenaya inuu faarax macalin kasoo ordo nairobi axmed madooba kismaayo kasoo ordo farmaajo telefoon dhegta kaga hayo aniga maxaa iga qadiya diinta abahaseeda markaa leeda jaarsaan aho wanaag baan raba wanaagu dee iyagaa ka yimaado ma diidayo wanaaga maalinta inkastoo ninka la yidhaha shujaac aad baan uhan baleynaya laakiin inanka yaraaa oo hadda meeshan ka hadlayay adeer ha ka qalqaalin wanaaga shalay waxaa lagu oromaa tahay dhulkaagii baa lagaa raray xabad baa dabada lagaa geliyey jigjigoo lahayd baa lix saaco maalmeed lagaa tuxilay markay iyaga wanaagu ka yimaado waa la dhiil garaynaya laakiin edab darro iyo axmed sidaan ku mudaharaadaya waa orom anaa oroma kayga mudug jooga waa oromo kan maaysa jooga waa oromo kan hargeysa jooga waa oromo dhulkan waa dhul direed waa dhul somaale waa dhul irir marti baa ku tahay ku joog xaqaagana cudgudsiin mayso marka anigo aad iyo aad baan ugu tufayaa runta markii loo hadlo jigjiga ninkii lahaabay tegaysaa dadkani ma aha dulmidiid ma ahayn cabdicumar diid ma ahayn wax kala diid markay arkaan arrintu inay ku qulloocantahay kulligood hal mid weyn dulmidiid ma ahayna dirdiid bay ahay barbaartii ciise ah wixii addisaba kasoo baxeeyey keenay meesha intaan ka mudaharaadaya dulmidiid baa guusha dhalisay yaa annaga dulmidiid goormay guusha dhalisay nimankii la waday sidii shirki u socday markii layidhi cabdiilay meesha waa ka baxay tafta wada qabsada wada ordayay waagi horena sheerka kula jira cabdiilay war waxaan kuu sheegayaa dulmidiid dulmidiid walaa oo n laftaan ay leeyihin waa halgantay meelay ka halgantay ma garanaya anugu waxaan kaloo kontol magaca sheegteen nimankan waxa waa halkaa fara halka far baan ula dhiil garaynaynaa dhulku waa dhul somaale dhammaantiisna waa joogaan waana u diyaar isa soo raaca isbahaysta bal xaq aydna lahayn ka qaada meesha wixii aaleedihiin cid idinka xaqinaysa ama idiin diidaysa ma jirto idin malihiin yarad baanu dhulka gabdhaanu idinkaga guursanay afxumadiinio kale ma naqaan dad wada naafa idiin keeni mayna sida ilay iyo cagjar iyo waxaan dale soo rushay waxa weeye si nadaama dhulka ku jooga waa laydiin ogoleyanaa joogtaan
anigu intaas aan ugu soo koobaya wuxuu saaraa weydiin kartana waa weydiinaysa may mujaahid waa maasada waa ma inagu suraayi mayno hay waxba dood qaybsan mayno dadka kale inu jaani siinayna aad iyo aad baan kuu salaamaya aye weya hadaba inamadii jigjiga ka mudaharaadaya baynu u baahannahay bal waxay ku mudaharaadayeen inay inoo sheegaan waxay diidanayeen inay inoo sheegaan kuwa qaylinaya ele cabdi maxamuud cumar inaan inagu xidhanno oo geed qulaanjo le ku xidhno weeye waa inankeeniyo qaldamay niyo mawlid si aragoo adiga boqol jeer baan kula hadlay kamaradii kuma furna intaad baxdo soo laabo ama facebookaaga soo abdhayd garay abdhaydka ma taqaana anigu nimanka ogaadeena cillado badan bay leeyihin aan kuu sheegay abdhaydka intaad play storekaaga tagto facebook ku qor eeg facebookgu ma abdhayd buu baahan yahay mise olredi uu ku install garaysan yahay labadaa kale eeg inaadan ogaadeen weligeed baa anagaa wax bari jirnay aan tan haddaan ku barnay ceeb maaha intaasoo samee waxba hays adkaynina waa waxani waa timirtii horeba dib loo waa horeba idiin barnay waxyaabo badan kulliba abaa laydinkaga heli maayo odhan mayso waxbaa noo sheegteen laakiin bal iska sameeya bal intaa sameeya hay waxayaan yaynu soo qabanaa marka waxaan arkay sheekooyinka qisooyinka la yaabka lehee dhacay ee taariikhda xusi doonta iminka iminka intii sheekadani socotay nin ogaadeen oo cadhaysan baa leef soo galay dabeetana mid kaluu soo qabto in adeerkiya markaas wuxuu yidhi war yaa war hadal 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 ninka cay cay hadlay siduu u hadlayey ayuu hadalkii dhameeyey markuu hadalkii dhameeyey buu isyidhi hadaba ninkii ku jar dabeetana meel laga jara ba uu garan waaye nag war iga jar dee war yaa war iga jar hoy iga jarinaadeer markaas war waa iga jaraye meelad aqoon meesha laga jara dee maxaad meesha kasoo doontay haddaad jari karayn war adowga alla gud war wuxumiyu waaya war laga jar dadkaanu soo qabanaynaa marka qisooyinka dhacay way kurmayaan taariikhday gelayaan taariikhda waxani ceeb maaha soo dhawowgina adeer aad baan ku salaamaya waraan ku maqlahay waran mara waan fiicanay alxamdulilah nimcaan ku dilahay baashaal ninkii cabdi ilay jeel baa lagu xiday laba toddobaadoo hore wuxuu cunayay canjeelo dhanaan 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 waxaa kasoo dhamaaday dhaqaarkii waa finish xaaladiisa wadarkiisii intuu dhakhtarka ku jiray intuu jeelka ku jiray maydhan wixii ka deedeelaya wadarkiisii suurkii lagaga soo qaaday gurigiisii buu weli xidhnaa ogaadeenna waxay leeyihin inankeenna inaynu inagu geed quraansho leh ku xidhanno ayay ahayd soo maa waa sidaa adiguna waxaas leedahay sidaasay ahayd mise way ka duwanayd warniow saad sheegta waaye tan kaloo labaad ani waxaan ku leeyahay waxaad adiga ahayn haddaad iska dhigta waxaad tahay unbaad noqonaysaa markiina adeerow gacali waxaa weeye nimankan sidaan ugu xishoonayna aanu xushmaynayn aanu xushmaynayn waxay ayaga ahayna iska dhigeen meel kastaba waxay iska yeelayaan kenya ha ahaato soomaali ha ahaato ethoobiya ahaato marka waxay iska dhigayaan waxay ayaga leeyihin brada hawadaada hadday kuu been sheegta tabartaada kuurna sheegaysay soomaali dhaad infan waa marka niyo nimankan saad sheegteen waa okay baba xaggeyga taga okay bro or adeerkiina la hadla waaye or xag tag wayad baba leave me baba marka brada waxaa waaye niyow hala midoobo meel kastoo la joogo irir soomaali awood diin macnaha nin walba niyow xaniyihiisa koro nin walba baawarkiisa koro they have to see these people waxay yihiin ha arkaan meeshaan nin walba waxaa wanaagsan wuxuu yahay baraada waxaa waa kula shein yarjucu ilaa aslihi waa sheekada irir soomaali ha istaagta baasha niyow siday tahay isu raabsata tan kaloo labaad dadka ani waxaan la yaabanahay they donnot juqraafi maba garanaan dhalitada ma garanayaan iskuul ina loo furuwa war dadka ku meereysanaya orama orama dir waayay dhaheen orama waa dir orama cali waay cali madaxweyne madaxweyne direed waa jaarse cali cali madaxweyne madaxweyne direed waay wardey cali cali madaxweyne madaxweyne direed waa they don't know even go to school glasfoga lagu bartay in kenya they don't know they don't know waxay garanaan male marka brada ciisow sidaa tahay ba rag baa tahay saacaddan laga bilaabo ogaaska madaxweynaha wax kasta oo dadka loo qabto irir soomaali waa adiga
online aan kuugu dooranay online ayaan kuugu dooranay anigu wadanka Sweden aan kaarso hadlaa in faan online waa online waa sheekha cusub online baa la isku doortay weeye war iyo weeye war war online saacadda laga bilaawdo madaxweynaha Kenya East Africa dad ku fadhi waa adiga iyo media san ka maamulaysa because saaxib East Africa rag degan waa dir we know adiga direct 114 ayuu dhalay brother 14 bis lahayna macna 4 lahayna 110 ki macna waa East Africa rag degan waa tunsi yuutu rag la dhan waa ayaka brother marka runtii loo sheeg warna markaas aan u xishoonayna waraa inu gumeyn naga dhigay and they have to see runta hadda inay arkaan waa brother ahmed sidina waa wiil saaxib irr Soomaali ah waa korum u kaadana nishale imaadina brother hadduu ka xishoon jir maanta laga maxishoonay abiga la sheega farta loog yara nin oromo waay oromo cali waa cali madaxweyne madaxweyne direed waa ninkii garanayna ninkii kaleba aad u bartaanta indhaha kala qaadan laakiin annaga qabiilku kuma practice garayn brother laakiin waxa waay ninka ragge brother maaha in hadduu ka xishoodo inuu ku istaagto maaha abu in kenya laga soo carar kismaayo in laga soo carar who are you adaa marti ah kenya maxaad ku tahay oo kismaayo maxaad ku tahay oo shan madaxweynaan leeyahay shan madaxweynaan leeyahay meelaha loola fafadhi that's nonsense brother annaga dad ma daba daraysane waana la ogsan yahay dad xishmad badan hadnahay tan kaloo labaad haddii walaalkii agtayda lagu dilaa lama hadla that is why heerkan loo gaaro laakiin qofki ibni aadanka dad ka badbada iska badbadas brother wuu xanuunsanayaa balse aynu soo aqoonsano kolay nin irr Soomaalaba tahay waxaan u maleynaya aad nin dira tahay soma aad baan kuu salaamayaa bartaas aynu ka wada soconaynaa waad mahadsantahay warniyo adaamadu kun hay niyo marnan ha ka dib celinay niyo marnan ha ka adeer kulli shay yarjucu ila asli wadan kan saaxib irr Soomaali iskale shalay saaxib markuu ninka geedka saarnay dir ninki direeda dirki kasoo diji geedka brother oo gibidhi dubri ah ku daray oo xoolisi oo diji maanta ma wariya hata kan xishoonay miyaa tii suriya artiyasho to kan xishoonay miyaa hooyo kan xishoonay miyaa wariya war aniga nin reer waamaan nahay oo kismaayo ka imaadanahay brother from kismaayo to kenya ya war boqortooyo dhashay baad waxaan ku weydiiyeysaa aan yar baan ku weydiinayaa ha ninka duqbilow la yiraahdo imika ogaadeen ka sheegtaa waa nin reer waamooda may fahan ha sidee bayn u soo celinayo unaana warniyow reerkaagii ku soo noqon naga daadhaqan xumada haddaad lacag qaadatayna lacag anaga ku siinayna haddii aad waxa weeye magac ka doonaysayna magac anaga ku yeelayna soo noqo sidayn u nidaana qofka adeer abo danta keenaysa danta horta markaa runtaan kuu sheegay introduction yar markaan ku sii war ragga lagu sheegaay oo waama lagu sheegaay wiil direed waa wiil warday ah warday cali madaxweyne waa madaxweyne direed waa brother mathalan waan waama wiil sabat 5% wili 95% ragga meesha deg brother waa aniga ka imaad aniga qolada meesha ku dhisay brother ku soo koray oo intaan ku soo dhamaaday fan sax laakiin dadka awooddood ku practice garay ma brother laakiin hadaa laga badbadi saaxib qabiilkaad inaad ku practice garayso xaq waay waayo naftaad waa difaacanaysa naftaad iyo maalkaada brother waa difaacanaysa iyo dalkaada ma fan good marka brada nin walbana wuxuu yahay brada wuu noqonaya runta markaa la isu sheegay brada runta waxaa le walow kaana mura sibir baa ka qareeraatay brada waa la isu sheega sibir adeer waxaa waay markaa runtaan kuu sheegay haddii shalay odigii odiheeb lahay inuu ku qabtay
oo meel be meel ku geeyay oo wax ka dhigdhigay adeer ma shaqeynayso runta markaan kuu sheegay teeda kale waxaan la hadlayaa waxa cod dheer iyo cod gaaban baa kula hadlayaa dadka irir soomaali oo qalbiga ka wada dhintay wada xoolaha ayagu xoog iisu leh wariyaa fikriddiina ka dheeraata wariyaa arrimaha qaar wariyaa arrimaha qaar wariyaa fikriddiina ka dheeraata runta markaa idin sheega brada nin walba wuxuu yuu noqona adeer nin aabo kale loo samaynayo male marka runtaa kuu sheeg ragga ku waalanayo orma orma ma soo ataa gares wariyaa orma waa wiil direed waay cunug xuma dir ay wiil odiga direed asdhali waa waa ina cali madaxweyne waa adeer madaxweyne direed waa wardeeyu la dhashay lahooyo la aabiyahay ninkii diidaya ninkii kaleba oo jaarsuu la dhashay jaarsina soomaaliya waxaa laga dhahay waa jiide ninkii garanaa ninkii kale waa jiide cali cali madaxweyne madaxweyne direed waa orma cali marka nimee tan kaloo labaad dadku waa inay isbartaan waa brada isma aqoonsato isma hebsata ugu ka xunaa la dhahay war annagaaba isgaran laaba annagaa isgaran laa annagaa iscuninaba imaan we don't need that waxa loo baahan yahay maaha adeer waxa loo baahan yahay maaha ragga teeda kale waxaan la hadlayaa nimankaa kaloo wax iska dhigdhigaa adeer waxaad kaheenan haddaad ku riyooto haddaad riyooto brada markaad kasoo kacdo meesha xilli leewa war waa riyoonhaasi raggaa keenya kasoo cararaa raggan kasoo cararaaya kismaayo war intee joogta horta maadaa iskale who are you who are you why osan soolyeelaysa kenya waa lagaaga badan yahay kismaayo waa lagaaga badan yahay ethoobia waa lagaaga badan yahay waxaad hadlaa ma aragt war waa hadlaa ma aragt ini sama irri soomaaliya dhaq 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 meelaas u istaaga ma aragt ni irri soomaaliyakana ay ku dhahay ma aragt inaadeer waxaan kaaga sii tegayaa hal fariin baan ku sii farayaa kismaayo waynu usoo soconnaa boqortooyadii waamaynu dib ugu soo celinaynaa waxa weeye qarshinku waa laga sifaynayaa dowlad deegaanka imika waad aragtay kiiniya waynu ku soconnaa dadaalku ma yara gaadhiga dhinacaaga soo qabso aadna waa kuu salaamaya war waa ku salaamaya teeda kale meeshaa kiilka hortaysana ethoobia waa ina gacan lagu dhigaa meeshaas kismaayona waa ina gacan lagu dhigaa oo boqortooyada lagu soo celiyaa waama lagu soo celiyaa oo ragga xaq ule ina helaa waryaa haq udlaahi oo billaahi junet alfardos uu galaa halkiina dho meeshaas ku dhinta because haq gurigaad waa inuu ku dhimataa niyo gurigaad waa inuu ku dhimataa tan kaloo labaad waxaan baaq ugu diraya raggii dhegaysanaya raggii dhegaysanaya iska dhigdhigaya ina ayaga wax ay yihiin meelaha la fadhiya sha madaxweyneaan leenahay sha war anagu kuma bractice garayna niyo we have millions of madaxweyne mana sheegan weligay midhi hata jabuuti anaa ildhasheen weligay midhi somaliland tabaata in adeertii walaalahii weligay ma sheegan ayagana halow jigjiga halow jigjiga halow gaarisi halow garowe hal war what aadey waxa dhanba hal maanana lugta marin karaa laakiin waa xishoonaya damiirka ii diidaa soomaalinimada ii diidaysa laakiin haddaad ila badbadas waa iska keen celina waa iska keen celina haddaa iga badbadas barada inaadeer saasaa inoo ballana sidaasaa inoo ballanaynaasaasaa marka gadoomiye saacaddan laga bilaawdo haddee annaga ma ku dheena rasuul ilaahay noo soo diraata kuma dheene oo ma dabaaweyna sida dadka qaare ogaas ilaahay noo soo adeejiyaa tahay meesha a taaga tahayn ugu haynio ku dhuuji kheyran ku rajana assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu byboqortooyadii waasoobatay maanta maasha allah maasha allah maasha allah dadku inay midoobayaan anigu wanarki inay kacayaan dhammaantoodba wanarki soomaalida hoos baan wax ugu sheegay oo kor baan wax ugu sheegay oo in badan baan ku qaylinayay halganku inuu midha dhalay si fiican baad u aragtaan even oromadaa kasoo qayb gashay halgankan oromadu dhinaceeday haysataa soomaalidu dhinaceeday haysataa looma kala hain looma kala hadhin xalay waxaan arkay boqortooyooyinkii aan tabayay iyo raggii aan lahaa kaca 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 oo xalay iyaguna gaadhigooda soo istaadhay oo lahaa abushiidaal abushiidaal baa laga helay bay yidhahdeen dowlad deegaanka waa inaynu abushiidaal la baxnaa hadda waa nimankii heber gidir ma garanaysaa nimankii heber gidirna afar nin meeshay ka joogto afar afartaasaa ka talisaa hadday ma ogtihin iminka waxay kusoo socdaan iyaguna inay abushiidaal noqdaan dowlad deegaanka haddaba ila socotaa marka waa laysugu yimi waa laysugu yimi laakiin isma taqaana weeye xaajadu nimankii odhan jiray le ogeedin baa caynkana waxaan idin leeahay ogeedin bal soo dhawo bal meel hayna geysa war adeer may maqlaysaa may maqashaa hoy malaa dhegoolayaashana dhegoolayaashana malaa waan soo qabtaa ebal suga
ماي مغلسة حمد شيران وي برنامج الشرقية ورياله سمالي ما ورنما كلها سمالي حريان خوب بحني ما سمالو ملاو بقول يا خنت قفبا سؤال بنتي هاي سودو السلام عليكم عيسر يولي عليكم السلام وبركاته أهلا بكم سلامة أهلا بكم أهلا بكم أهلا بكم هيا ولا سعود أول شيء محمد أول شيء ولا سعود هانيا هيا ما دول الدقيقة كانت تكسو شيء ده دول الدقيقة كانت تكسو شيء ده جوجل كيف تكسو شيء ده فافن فافن ما شاء الله وانك ما أنت فافن مظاهرات قراني تشيك waxaa la laa dawladda laga soo horka lagu horkaco laga soo horjeesto ma ku yiga soo horjeeday ba taa mise ku yi ka aamusnaa ilaa ba dawladda seel lagu soo horjeesanaya dawladdu imi ka ibay cusub tahay dawladda hadaaban anuu waxaan hayo ragii dawladda qaqaabiye way iska daalayaan kuwaas niyo waan ka magar marka way hayo ragaa mudmaraadka dawladdu ilaa dawladdu wala soo ansiiyay madaxweynihii hore waa tagay magar waan haddii aad leeyahay hore ka soo ceebshanaya tigreeyga u taala magaran sa marka dawladda qaad tigreey buu raacay kaasi soo gudibno ugu soo noqon ilaahay ugu soo celi sagay tigreeygii buu xidhan yiin maanta sheelkay ku jiraan waxay cunayaan aan daran daran ku raacanayaa maalinti ilaahay u tolayaan yaro muqamada u geeyay waruuxu dadkii horta waa nafsigu galay magaran sa ni walba wuxuu nafsigu galabin baa u dambeeya magaranaysa marka aruurihii magaranaysa aqoonta ka dhigay hooyooyinkii gobolka ka dhigay magaranaysa masaakiintii xoolaha dhacay wixii oo dhan buu ilaahay la socday ilaahay dulmi maantuu dee magaranaysa maantuu isleeyahay maxaa kugu watay maalintii saas maxaad u yeeshay nimagira abdullahi waa si xun baa loo galay bay ku leeyihiin inaynu inankeenna inagu xidhannabay ahayd inaynu inagu haysannabay ahayd mala sharciga waxay moodayaan inuu sharcigi Soomaalida yahay inankiina qabsada oo markuu lahaa Itoobiya ma nahay maxay la qabsan waayay markuu lahaa ilaahay Itoobiya naga dhigaan ku faraxsanahay marka ma qabsadaana waxay ku leeyihiin marka gumaysiina haystay ku leeyihiin gumaysiiba barigaana haystay waxa ma aanan kale ogeyn bay ku leeyihiin xitaa anagu waan iska helay waruhaas sheekaleeda waxaan iyo xafsiga ha ku cabliinta liinta ka soo cabti soo cab waan magaran saxan am taadareemaniyo waan garte mujaahid aad baad u mahadsan tahay maxaad inoogu soo gabagabeynaysaa dad kale aanu chance siinay wallahi in iyo dadka kale chance si ciisriyo laadar waxa tahay ir horeyaa tamagoo ku baxay ilaa muqdisho magac lagaa soo bixiyay magaran saxan waad maasinti waad maasinti thank you so much tayyib ay ay barnaamijka sheerta wada siiya waryaare hey haydin haysta mullar oroo kali bay xiyay ninka abar jecel geesiga abar jecel war mullarow aad baan ku salaamayaa inaad soo dhow mullar libaax weeyaan qaar badan baa meelaha kaaga mashquulo ku caayo wax ka sheego waa reermi weeyaa ku ala yaab waa reermi weeyaa al ahmed bashir oo soo qabanaya inaad aad soo qabanayaan maanta maalintaadii bay ahayd ba maanta maalintaadii adigu aad hadli lahayd weeyaan iyo maxamed jaarsan iyo nimanka jaarsan soo wada qabanaya all iyo rasweyntiina kala hoos fadhiya hoos halo assalaamu alaykum alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan ku dhigay qaybta odayaashaad ilowdaa moogtaan
qaybtoodayaasha waa inaadan iloobi weyn moogta xigmada xagga dambe loo dhigtaa weliga lama soo qadimay xigmada marka waxaanwaad fiicanta ilaahayna horta meesha ku keenay horta niyon dadaalkaad wadi dadaal quman maaha dadaal la odhan karo waa dadaalka maaha ilaahay wuxuu nooga kaa dhigay jawhar maxamed buu nooga kaa dhigay jawhar maxamedki soomaaliyaad tahay moogtahay yaad soomaalidaad tahay moogtahay jawhar maxamed oromadaasoo iska hurdoo la guumaysto sida doono loo tumayuu jawhar maxamed ilaahay u keenay meel midaatu isugu dugay waad arkaysaa iyadoon rasaas la ridin baa board laga kixiyay nimanki tigreeg kolkaa ilaahay kaasuu kaa dhigay baan anigu aan leeyahay kolkaa niyon dadaalkaad wadi dadaal aad iyo aad weyn weeyaan ummadda horta waxa isku bartay hadda halkaagana la isku bartay horta dadkiiba halkaagana isku barteen hadda imika maanta ninkii hadlay waa ka qeyrooday ninkii yaray hadlaye soomaalida xaggaa soomaalida ka hadlayay kolkaa niyon dadaalkaad wadid ilaahay baa kaa jarsiinaya adduunkana waad ku heli doontaa waxaan ku leeyahay niyon dadaal weyn baad wadaaye dadaalkaa inoo wad ilaahay ha kuu barakeeyo maaragte waad barakaysan tahay oredi waad barakaysan tahay dadkii aan isiloobay eena isgaranayn maanta waad isu keentay mid kale haddaan idhaha mid kale waxaad tidhaha soomaalidu geel caruuri qaatay ma dheeray tidhaha soomaalidu ma ogtay caruurta hadday geel qaata geelahaas ma dheeraadee waxaa laga helaa reeraha agtoodaa laga helaa meel dheer ma geysaa la yidhaha kolkaa maanta guul bay tabanayaan waad arkaysaa inay guul tabanayaan annaga horta haddaan dirnahay maaragte nimankii dhalinyaradii city ee kacdoonkan keentay ee maaragte cabdiiley meel ku hubsatay ee cabdiiley meesha ka tuurtay ee cabdiiley meeshaa geysay maanta halgankoodii waa la billiqaystay sida jijiga loo billiqaysto baa loo bili halganki sidaasaa loo billiqaystay habase khasaara horta halkaa naga soo gaaday oo khasaare weyn baa naga soo gaaday halkaa habase ahaatee looma joogsanayo iyagu maanta guul bay isbadayaan wayna siyaasadeeyeen waxba kama dhigno wayna siyaasadeeyeen saddex meelood bay isu qaybiyeen siraaj iyo dulmideed iyo onlf la isu qaybiyey kolkaa meeshii horta hadda guul bay tabanayaan iyagu annagu laakiin guul daraan baan hadda tabanaynaa waayo halgankii aan anagu lahayn waa nalaga faramarooriyey kolkaa halgankii aan anagu lahayn jeebkaa lagu shubtay habase ahaatee waan soo ridan karnaa halgankeenna innaga oo midnimadeenna ku dhaqaaqna yaan kusoo ridan karnaa waana dumin karnaa guusha ay sheeganayaan waan dumin karaa waxaa loo baahan yahay inay dadku ay mid noqdaan ay ummad khaasatan ummadda direed iyo erer labaduba inay mid noqdaan oo maaragtay fadhiga ka kacaan oy maaragtay ay soo ceshadaan halgankii ay iyagu keeneen inay soo ceshadaan imika maanta halganki waxaa sheeganaya onlf oo kule anaa keenay isbedelka bal ka waraada waa onlf wantid ka ahayd inay sooba dhex gashaba qof onlf sheegtaba inuu soo dhex galo wantid buu ahaa terrorist bay ahayeen oo liis ku jireen balaadeeg maanta ma afkooda kama xishoonayaan oo ma odhanayaan war halganka nimankana lahaaye ya haddaan kaa dhex galo axmedow onlf inaan magaceeda xitaa waa iska nasiib daro inaynu magaceeda xitaa xusno waa iska nasiib daro jibhadii lahayd bay aaday jibhadii waxay ahayd jibhad dagaalan oo dal qabsata kadib la faafiyo la yado mujaahidiinta ragga wax sameeyey ragga caynkan laakiin jibhad intay dhalinyaradii waashay oo dadkii baabisay oo dumarkii naasaha ka jartay haddana isa soo dhiibtay iyadoo aan yoolkeedii gaarin oo maanta haddana tiraahda hala xuso waa nasiib daro iyo taariikh jibhad oo dhan kuwaa saaxiibeeyey ma garad marka ilaahay baynu uga rajaynaynaa inay dadkooda dhinac ka magalaan dowlad deegaankooda la mid noqdaan waxba aanay magacan iyo waxaanay raadinayeen raadinin olredi magac wuxuu ahaa hadday wax horayn lahaayeen laakiin iminka waxa weeyaan niman isa soo dhiibay weeyaane dee ha lagu ixtiraamo isa soo dhiibistooda iyaguna dadka ha ku ixtiraamaan inay yoolkoodii gaari waayeen oo dib ugu soo noqdeen bulshadii fikraddaanuma qaban waxaan qabaa anigu onlf maaragte filin cajiibay samaysay kolkaa haddii maanta ay nimanka maaragte dhalinyarada maaragte city ay meesha ay wax ka ahaan lahayd waxaan odhan lahayn onlf waysa soo dhiibtay baan odhan lahayn laakiin onlf waxay bedelatay uun maaragte niqaab dumar kolkay niqaab gashadaan naagtu inay qurux badan tahay inay foorxun tahay midnima kale garanaysa kolkaa maanta onlf niqaab bay soo gashatay
waatan meesha noo soo dhex joogsatay filinkan oo dhanna waxaa soo sameeyey kenya laga soo sameeyey filinkan faarax macalin baa soo sameeyey waxaan oo dhan kolka adeer maaragtay haddana guul ay la taaban kara ma haystaan haddaan anagu midowno guusha ay maanta ay leeyihiin waad helaysiin waan ka ridan karaa haddaan anagu midowno weeyaan waayo eeg waxaan kuu caddaynay faarax macalin shalitoole diyaaradda etoobiya uu kasoo tegay faarax macalin ma nin ree etoobiya ah mise waa reer nin ree kenya maadeeg somaliland waa agtayaday wasiir kama iman oo masuma iman meesha baladnagis hadda waxaa ka hadha farmaaja ado farmaajana kolley wuu soo socdaa farmaajana baladeeg hadda waa la isoo isaga laftigiisa telefon bay lacagtu kaga dhamaatay telefon nin baa telefon igu soo galeed ma lay maqlaa waa lagu maqlaya farmaajo laftigiisa telefon bay lacagtu kaga dhamaatay iyo halow halow ha farmaaja aro farmaajana uu soo sa axmed madoobe horeba u yimid puntland hore u timid waa baleeg war reer jabuuti nin abadaan reer jabuuti qof mas-uuli kama iman oo meesha ma iman somaliland qof mas-uuli kama iman oo meesha ma iman maxaa keenay ina kenya laga yimaado in laga yimaado maaragta axmed madoobe in laga yimaado puntland waxaasoo dhan adeer maxaa keenay annagu inaan hurudnay horta kolkol in annagu khalad kaysa saarna weyaan inaan iyagun goor kasta khalad saarna maa balaada dhegayso kolka annagu war maxaa nahay balukaadiyo annaga mid quraata hadlay mar quraata waxaa hadlay inankii reer somaliland baa hadlay geesiga ahaa ayaa mar quraata oo hadlay yidhi war dadka iyaga waan ilaalinaynaa yidhi ha yidhaahda laakiin maanta faarax macalin diyaaradda etoobiya uu kasoo degay oo uu la socdaa waa nin reer kenya bal maxaa ka galay waa qabiil ahaan waxa loo soo taageeray annagu hadaan diray hadaan nidhaahdo waxaa la leeyahy war diray ha odhanina war soomaaliyay dhaha war waxaa dhaha waa nalaga leexinayaa dariiqa si aanaan u arag meesha weliba caruurteeni baa lacag lagu soo siinayaa qaar baa oromo ah annaga ah qaar baa oromo ah halalaayo waa oromo waa ka caruurteeni baa lacagta la wada oromaan nahay war wada oromaan nahay haddeetoole wax laslayn ma jirto annagu wada oromaan nahay diri waa oromo irirna waa oromo laakiin annagu dhibaatadayadu halkaa keeni ahayn dhibaatadayadu waxa weeyaan nimankan tashaday ee hoosta iskoog iyo silsiladan isku xidhan ilaa soomaaliya ilaa kenya isku xidhan inaan kala goyna loo baahan yahay oo silsiladaa la jaro maanta anigu horta aad baan u cadhowday kolkaa arkay dhallinyaradii city ee intaa usoo dagaalantay ee hablahoodii la kubsaday ee maaragtay dhibaatada intaa leeg loo geyay cabdi ilay oo qof keliya uuna la hadli karayn dhallinyarada city baa yaa yidhi halkaa kusoo fadhiisay balaada dhegayso nimankan maanta meesha kusoo ururay dulmidiidhe siraajde o n lf dhe way cabsanayeen xitaa maayna geli etoobiya maayna geli karayn wax sababta ay ku galeen waxay ahayd sababta ay dhallinyaradaasi ay maadaama ay ka adkaatay cabdi ilay iyay kusoo galeen meesha nimankiina wakaa cirkaa loo dirood arkaysaa xabad media kama warramayso xabad facebook kama warramayso war adigu hadaadan dad noqon cidi kuma odhanayso war kaale oo waxaan qabso wallahinaan lagu odhanay maanta dhallinyarada sidi anu aad iyo aad baan uga xumaaday wallahi bilaa sheekadaas inay ku dhacdo waa aad wax aad iyo aad looga xumaaday weyaan sidii oo kudhaata kumaan dhicina dir oo dhan bay ku dhacday halgankii aan lahayn iyo guushii aan annagu lahayn niman baa jeebkaa iskaga shubtay kuraasidii way buuxiyeen durba oo rari kuraasidii waa wada buuxdaa kursima nooma banaan hadda balaada dhegayso kolka annaga dir haddaan war dir haddaan nahay adeer inaan fadhiga laga kaco oo maaragtay aan nimankaa waxba laga sugin haddii aan kari weyno in la yidhaahdo afti ha laga qaado oo dowladda etoobiya inta la hortago la yidhaahdo afti ha laga qaado dhulka dir degan yahay dhulka nimankaasi degan yihiinna afti ha laga qaado in la yidhaaho yaan anugu horta yaan maaragtay aan ku goyn lahaa waayo nimanka waxaan la qaybsan karayna male wax la niman kaa ogaadeen horta cid wax la qaybsan karaysa ma jirto xitaa daaroodka meesha jooga lama qaybsan karayo kolka diri maanta haysataa chancigaa inay ka faa'idaystaan anugu maaragtay anu yaan maaragtay ku dardaarmi lahaa dhallinyaroy dadaal baad wadiin dadaalkiina allah idinla qabto dadaalkaa wada adigu khaasatan ummad ilaahay oo maaragtay wada dhalatay baa maanta halkaagan isku baratay kolka dadaalkaagaas dadaal aad iyo aad u wanaagsan weyaan halkaa kasii wad baan kuleh assalaamu calaykum waraxmatullah aad baad umahadsantay kamida odayaasha libaaxyada ay bartan ka halgamay iyaga laftigooda halganka qaybka halganku waa socdaa waana sii soconaya
imika wuxuu gaaray madaxda ururada xisbiyada dalalka wadamada meel walba meel hoos baa laysula dhaadhacay hoos markii hore haddaad dusha arki jirteen social media dadka qaylinayo maanta waa laysla fahmay adeega waa laysla fahmay maanta waxaan idiin sheegayna waa kuwaa soo wada baxay faarax macalin baa kasoo cararay kenya babbbbba wuu soo orday hadday fahmay muxuu soo orday muxuu soo orday maxamed jaarso ninkaa maxamed jaarsaan soo qabanayaa xalay uu nabiil ubaalkii caayayay amiir amiir ninku caayayay xalay jaweeyaan محمد ابو قبصه وانا محمد حتى هو يرى علس هي هل فرين بان كو شيغيا لو راليه مره هو هل فرين بان كو شيغيا ما قال oo xalayto ninkii ay amiir wada doodayeen ee u caayayay aflagaadiinay adiga mu ahayn ya may maqlaysaa khadkaagu aad buu daciif u yahay aad buu daciif u yahay inaadeer aad waxba lagaama maqlayo weeyahay haddaba fariin baan ku farayaa ninkaas ciid uu matalee meel uu kasoo u hadlayaa ma jirto waa nin lagu yidhi dadka kale gee oo idhegeyso inaadeer khadku aad buu daciif kaaga yahay aad waxaan soo celin doonaa insha allah waad igu soo noqon aabahood war ma leh maantuu dhintay waayahay waa ku salaamaya soo dhow maqlaysaa waan ku maqlayaa si fiican baa ku maqlayaa kulayaani oo hawshani doodani maalin walbani oo qabiil in laga doodo macno maxay samaynaysaan ku weydiine dad bay baraarujinaysaa dad bay kicinaysaa ayoo leedahay eegay ka kacay bal hadda waxay wadaan eegay maanta absamaa midoobay shalay ogaadeen bay ahayd faji baa la laaqayaa dadkaa in wax loo sheega miya diidinta walaaniyo horta wax in la sheego wax laysfara haddii u wanaagsan taha laakiin dhanka wanaagga in laysku fara bay ku fiican taha laakiin haddii qabiilo in la kiciyo iyo dad laysku dagaalo iyo bal annaga waa nagala badsada iyo macno ma samaynaysa soo ma maanta idinku maxaydan marka niho waa sax horta xaqiiqada haddii lagaal horta in lays baraarujiyo dhanka wanaagga laysku baraaji aad horta u fiican taha ma garat laakiin macnuhu dhanka wanaagga in laysku baraarujiyo wax laysku sheego qofka wax ka maqiisi wanaag ay ku doonato laakiin dagaal iyo caay iyo qabiil iyo wax laysku dado waa wax laga ficayan baan qabaa ma garate anagu cid ma hayno cidna ma dagaalno cidna wax kama sheegno laakiin xaq baanu sheegna tusaale yar baan ku siinaya adigu reer dulmidiid baa tahay malinteennu waxay ahayd dulmigeenu diidanahay maantana waxaad bilowday inaad kaado kursigii baynu weyne ee ka mudaaraada jigjige
dowladda lagu mudaharaado cusub laga hortago ma dulmi doon baa tahay mise dulmi diid niyo horta dhanka haddii loo fiirso ta labada dhanba maahi ma garatay haye dhankee baa dhankaana maahi dhanka kale intaba maahi ma garatay anigu waa qof soomaaliye baan ahay dhulkaana ma degaba sideeda bada ma garatay magacaa dulmadiid waxaan intay soo bixin koor baan lahaa ma garatay oo hadda aniga magacani wax hadda igu cusub hadda guni aan qaato maha laakiin xaqiiqada dhabtiini oo in badan baan ku arkay doodahaada barnaamijyadaada waxaan ka jeclaalaanio inoo dhanka wanaagga dadka isku keenidiisa isticleyska soomaalinimada macnaha qabiil baan necbaa qabiil ebel muxuu annaga nooga tiro batay muxuu xukunka nooga batay haddii lagu dado waa dhibaatadeeda ay leedahay ma garatay ma qabiil naga tiro badan baanu sheegnaa miyaad aragtay annagoo le qabiil baa naga tiro badan macnaha hadda maxaa lagu doodaysay macnuhu waxaa dhahdeen macnaha jagay ma inoo banaanaba dhammaan waaba la buuxshaba hadda leed soo ma ma odhan anugu afkayga kamaad maqlayn meel baa nalaga buuxshay iyo meel baa nagaga qabsaday mida fidioga dib ugu noqon wallaahi wallaahi yarkii ninka odayga halka hadlay marba dood yini waxbay marba ay soo gasho ma garatay ninkaasi hadduu yidhi ma anigaa idhibay ka dhigan adoo kale aan soo qabtay buu ahaa soo maaha adigu waxbaad ileedahay iminka kaa kale waa gartay markaa micnaheedu taa kama dhigna already hadda adigu waxaad diidan tahay in la sheego oo la yidhaahdo dad baa dulmi wada dad baa wax haysta dadka wax haloo qaybiyo sinaan iyo cadaalad ha la helo taasaad diidan tahay soo ma ma diidani in sinaan iyo cadaalad wax lagu helo waxa keliya oo horta la doonaya ma garata laakiin macnaha social media wuxuu ku wanaagsan yahay dhanka wanaagsan in loo isticmaalo oo xumaanta aanan loo qaadan ma garatay miyaanay wanaag ahayn marka hadaan nahay dadka ha la simo xaqa ha loo qaybiyo waxa wada qaataan wanaag baa mise waa xumaan ma inaad dhan macnuhu aad dad ku dooday insad bursi ahaan iyo waxyaaba badan inaad rabtabaa kaa muuqato ma garatay bursiga soo xaquma liya adaan rabo miyaana waxaan xaq u leeyahay manaa xaq waa u leedaa laakiin qofku ilaah calafkiisa ugu dhigo maanta uu kusoo aadiibaa xilka qabanaya soo maa macnuhu inaad macnaha inuu qof dira uu qabto waajib maaha inuu madaxweyne uu ka noqdo ma waxaan ku yihi waa waajib inuu madaxweyne noqdo iyo inuu tan sabo caqliga horta saaad usa fikiraysaa walaa ma anaa ku yihi waa waajib imaama dhihin waa waajib laakiin xaqiiqada dhabta macnaha doodu siday u socoto macnuhu waxaa ku doodaysaa soo maa inaad xukunka aad mar aad qabataan haddii aad tihin dadka dirta soo maa mar maaha inaan weligayaba haynaan ku doodayna mean aan lahayn oo meesha meesha oo maxaa inaad mar qabataan baa ku doodaysa haye sooma waa mid aan ka doodayo hadda aan kala hadlaya sooma weliga macnuhu dhankani hadda dhanka ogaadeenku waqti badan bay xilkiisa u hayeen intaas bay ku noolahay macnuhu adiguna waxaad doonaysaa dulmigii shalay inaad wili aad weligaad ku hayso hew inaad eris ma fahmayne adigu iskaga jirtaada waaye aad baan kuu salaamaya waan ku salaamayaa marka niyo dulmiga la dulmiga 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 war dulmiga inagii baaba dulmi wadnaba war ka warama soomaaliya inaga laftigeeni baa dulmi wadna baa la yidhi dulmi baynu dulmiga kalasi baynu u naqaanaa dadka dulmiga ayaynu kalasi u naqaanaa hadday ma ogta iyagu dulmiga waxay u yaqaanaa in waxa weeyaan wax la wado sidan la yidhaahdo inay dacayn ka noqoto in iyaga laga soo horjeesto taasay dulmi u yaqaanaa iyagu fikradooda in laga soo horjeesto dulmihallo asalaamu calaykum alaykum asalaam salow waa ku salaamahayaa walaalkay ciise kolley beryahanba waan joogay laakiin kama hadlin laakiin caawaan rabaa inaan ka hadlo rag badan baa u jeedaa oo meesha ku jira aad baan idiin salaamahayaa dhammaantiin inta meesha ku jirta waa salaamantihiin run ahaantii waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay shaqada aad waddo ciise ilaahayna garabkaada ha galo maasha allah dadkan maanta leh maxaa la yidhahdaa waxaan u jeedaa nama leh dulma diid walaalaanu nahay saan waayo intay ka dhacday waxaas ma jiraan wax walaaltinimo la yidhaahdo ma jiraan filinkan la wada ee maalinta ay sheekada ku xumaato maalinta ay sheekada ku xumaato soomaali baanaha la yidhaahdo maalinta ay maxaa la yidhaahdaa ay nolosha u degan tahayna la yar meermeero waxaasi wax wanaagsan maa runta marka laga hadlo weyaan
maanta waxa weeyaan waqtigu qof walba qarni uu leeyahay, qarniga dirta la taagan yahay, waqtiga dirta weeyaan, qarnigooda weeyaan, qarniga dirta waaye, noocaad doontiinba u qaata haddii aad rabtid. Nimanka maanta maxaa la yidhaahdaayay maanta jijiga ka banaanbaxayay, isku dayay inay ka banaanbaxaan, way idiin suurtoobi weysay, waxay idinkugu suurtoobi weysay mataqaana. Magaalada waad sheegataan laakiin adigu ma lihidiin. Magaalada waa magaalo dareed weyaan, magaaladu dirba iska leh, waa magaalo dareed weyaan. Adinku laakiin waa iska sheegataan, wax macno ma samayn kartaan. Waa magaalo dareed weyaan, magaaladu dirba iska leh. Maanta saaka waad isku daydeen, maxaad banaanbax u samayn weyseen? Axmed sida ninka la yiraahdo ama diid ama doon wuu ku xukumi, wallaahi oo billaahi sandullo kugu xukumi, ma fahanta? Dabeecaddii lagugu yaqaanaan samayn, cid ku baryeysa mala barya, way dhammaatay habartay. Maaragtay inta waaye Soomaali aan nahay, intaa inaga dhexaasi ma jiraan. Nin walba xaqiisu u doodi, qof walba xaqiisu u raasan, waqtigiinna wuu dhammaaday. Waqti waad soo qaadateen, waqtigiinna wuu dhammaaday. Horta ogaada, horta cid walba waqti bay leedahay, qof walba waqti buu leeyahay. Waqtigiinna wuu dhacay hadda, hadda nacamleeya, diracya soo qaata, nikiya barafuunka hoosta soo gashta, karta waqtigiinna wuu dhammaaday hadda, is over. Timekiina wuu dhammaaday hadda, time idiin ma harin. Ragga ma waxaynu gaadhsiinay ilaa inay barfuun qaataan iyo dirac iyo waa ku sidee inaga daadee gunnimada laguma yaqaano gofte. Gunnimada laguma yaqaano, laakiin haddii aad soomaalinimada magaca la yidhaahda, haddii lagugu sasabto tiishala dhici adeer waxaas mira, waqtigooda way qaateen. That's it. Waqtigooda wuu dhammaaday, waqtigooda way qaateen, waqtigooda hore usoo qaateen. Maanta waa inay noqdaan dad maxaa la yidhaahdaayay mid maanta waxa meesha ka jira taabaca ninka la yidhaahda Axmed Shide, ee maanta ninka maxaa la yidhaahda madaxweynaha lasoo doortay, lasoo sameeyey, waa inay ogolaadaan. Waxay lahaayeen eraboorka kama soo degi karaan bay lahaayeen, waa laga soo dejiyey, waa laga soo dejiyey, waana laga soo dejin doonaa. Marka calaa kulli xaal, si walba anigu waxaan leeyahay runtan ka hadlay, waqti waad qaadateen, waqtigiinna waa soo qaadateen, wax walba waa soo samaysateen, wax walbana way dhaceen. Laakiin maanta waxa weeyaan maxaa la dhahayay, maanta dad bay waqtigooda u taagan tahay, waddankuna waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaayay, dadna way u dhasheen, dadna way yimaadeen. Runta marka laga hadla weyaan, oo marka dhabta laga hadlaba, dadna waa u dhasheen, dadna way yimaadeen. Mujaahid Jacfo, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena jaanis baynu siinaynaa, waqtiguna way igu yar yahay. Aad baan naadir kaaga mahad celinaya. Sidoo kale naadir, khayr badan insha allah. Mudanka reer dulmidanka berigii hore isku fikir baynu ahayn, bal waxaynu ka wareysanaynaa waxa bedelay mudaharaadyada, waxa keenay, waxa isbedelay. Aad baan kuu salaamayaa Rasuul Sala Maxamed. Waa ku salaamayaa sidoo kale. Isku mabda baynu ahayn berigii hore oo waxbaynu wada diidanay, soo ma? Runaanta mar kasta waxaan wada ahayn wada dulmadiid, ilaa haddana saasaan aaminsanahay inaan nahay wada dulmadiid, ilaa haddana saasaan aaminsanahay. Dulmadiid ururkii ahaa ee magacaasi dib u isbedelay, waa kan yidhi dulmigiiba ha loo mudaharaado buu yidhi. Wuxuu yidhi jigjigaha laga mudaharaado, madaxweynaha baa lagu mudaharaado. Marka hadafku ma wuxuu ahaa dulmadiid inuu kursi helo, mise wuxuu ahaa inuu dulmiga qaado? Labadaas soo kala cadee Maxamuud. Iyadoo horta aflagaadadu iyo mataqaanaa ay reeban tahay iyo mataqaanaa xumaantu, anoon daawaday barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyey adigoo mataqaanaa ka hadlaya beesha Jidwaaq oo degta gobolka Faafan, taas horta waa xoogaa wax aad iyo aad looga fiican yahay in dhalinyara oo mataqaana aragti fiican oo mataqaana oo saaxiibo aan nahay aad tahay. Xaqiiqatan adduunku waxaa fiican dadku in aarada iyo fikrada ay wadaagaan iyo danta guud iyo maslaxada caamka. Anuu imaado tan dulmadiid, dulmadiid waxay ahaayeen kacdoon shacab, waxay ahaayeen dad diiday dulmiga, dad diiday dilka iyo boobka iyo dhaca lagu hayay ummadda deegaanka dega.
إلى هذا متقانا أي متقانا أي صعد عين عدالة يا متقانا إن لقى ساري ما ملكي رجعت كها يحل جا كتير مني جمديت تبصدا أه أي أي جواب كيدو هل كسر كسر كيسي إيه إيمك محاسب بدريوي شو أشان كويدي وحوي أدي دول مجاين ودي دلين ودول مجاك هو ذي عدالة مني ودول مجيتي مظاهرات كمان تكين هي أمي بدل كأه هل جسوا هالشيء استفوع بس أحمد سلوى أرام شجيع إيمان إريدة إريدة اللي هو يقعد نبي هاي أم قلادة طول ميو بدي أين أبوه هني ما في هاي إذا كنا هذا بلوضة إريل إريل الله مدا محس كل دوينتين ما كابا بس أول شيء أو إن مركي عدالة دي ما تقعنا لو جسوا الطبقة يديه عنك وحال السمية سوى عدالة دي ما تقعنا وناك وكوي ما كرو een madaxweyne agter wala soo doortay oo ma taqaana system walba ha lagu doortay wuxuu noqday madaxweynaha deegaanka ee ku meel gaarka ah een hadaba waxa loo baahan yahay adin marba madaxweyni aan noqoto in cadaalada ee ma taqaana sinaanta ee ma taqaana ee ma taqaana een dadku maslaxada caamka ay ka wada shaqeyn karaan in aad u hormuud u noqoto een madaxweynuhu san wada ogsoonahay in wuxuu soo magacaabay Dr. Abdulwaas Abdullahi Bade oo ah professor دكتور اه او متقانا جامعه ده متقانا اديسو يونيفرسيتي هيستا قيبت السياسه ده فاكولتي ده هيستا قيبت السياسه ده اي ومغعابي رئيس الوزراء و هو مغعابي اولجيده ان عفوا مدحوينه مدحوينه كوغين كديغانك ان مركي او سغو كسو ده دكتور ان حقيقه ادو هدي اديدنتي الهداي وان اوفيشال een wixii muran naga magali karaa maxamud moogta inaan wixii ku marano muhiim ah laakiin waxaan ku cadeynayaa inuu magacaabay ama si qarsoodi ah u magacaabo ama si official ah u magacaabo adigu ma tiin adigu moogta ma tiin ninkii madaxweynaha adigu ma tiin moogta madaxweynaha lama shaqeysid eeg ma tiin madaxweynaha xogayis ma tiin laakiin waxa jira ayaa ku sheegaya moogta anuu eeg meesha muran adii warku u jira soo saxaafadu may qorteen mise madaxweynuhu maskaxdiisu ka magacaabayo idinku buqaar idin ku sheeg waxaan saxaafadu qorin baad sheegay may walaal saxaafadu way qortay dhamaan social media uu ku jiray saxaafadaha qoray waxa kamida saxaafada ka soo baxay Ethiopia sidoo kale waxa hambaliyo iyo congratulations u soo diray jaamacada Hargeysa University oo ka ahaa macallin ahaa een kuliyada siyaasadda uu ma taqaana ku bixin jiray een waad gali kartaa beedka rasmiga ay leedahay Hargeysa University wa isoo hambalyeeyay Dr. Abdulwaas Abdullahi Bade ee wax Hargeysa University cilmi magacaabo cilmi ma bahalayso waa shicib adigoo kala ah dawladdu waxay leedahay meelo u gaar ah haday ESTV tahay iyo haday meelo kale tahay meelahaana waa nagan hayno oo xabad war oo madaxweyne ku magacaabay wax kuma hayn marka meelo baray fadhi propaganda ay soo sameeyeen ba loodanayaa dawladdu saasay yeeshay hadda markii lagu leeyahay markii lagu leeyahay shaacin warka hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqin oo ma taqaana oo si rasmi ah isagu afkiisa uga dhawaaqin iyo si qarsoodi hadduu isagu dhawaaqo markasta horta dhawaaqid waa dhawaaqid hadduu madaxweynuhu ma taqaana ee bartiisu ku soo qoro iyo ma taqaana hadii arrimo sira ay jiraan oo madaxweynuhu si gooni ugu dhawaaqo ee aanu ku sheegayo wax official ama wax rumors ama xana ku turkuteena oo ma barnoogada ee madaxweynuhu markuu shalay kasoo degayay ee kasoo degayay Garadwal Airport waxa hor socday waxa diyaaradda ugu soo degay Dr. Abdulwaas Abdullahi Bade waxa ku xigay madaxweynaha labadooda gawaariga lagu qaaday madaxtooyada la geeyay isla markiiba markii 4 daqiiqo laga soo wareegay ee wararka rasmiga ee naga soo gaaray magaalada Djibouti waxay sheegayaa in ninka la yiraahdo Ismaaciil Umar Geele oo amar siiyay ninka la yiraahdo muxuu ahaa Dr. Abi Ahmed oo kulayay beesha Ciise aan oran karo waa been u qalanta xaq iyo xaq darba u qalanta in ay qaadato madaxweynaha ku xigeenka boqolkiiba boqol aan ku waafaqsanahay waa been labadeed waa been sharafeed oo Ismaaciil Umar Geele uu ku yiri madaxweynaha ku xigeenka waxa iska leh beesha Ciise ma taqaana beesha Absamaana ku sameeyneysa in dirbiyaadii wax ku sameeyneysa in ma taqaana ay xoogto in xoog ma jiro adduunka wax walba sharci iyo qawaaniin baa lagu qaataa in maxmuusan wada ogsoonahay beesha Ciise waa beel fadli badan waa beel nabadeed waa beel Soomaalida oo dhan
متقانا إن وناكيدي متقانا مصلحته أي كشخص يصير هو دكسوين هاي مارك إن إسلام مركي بتغير بعد إسلام مركي بجانج بعد أبرت من يتي واحد بس كم درين أو متقانا إن لوس مع عامل هواين كورجين كي آدم فارح إن كما حمي بقول كي بقول واحد قوة فتصنع إن أي بيت عيسى أي حق ليين إن أقاطان بهواين كورجين كا لكن هذا بوح على سامي سامي قيبسي إن أنا قو بيش أشد واقف سامي بقول كي بقول 100 بين 100 واحد قوة فتصنع إن أقاطان عيسى إن حق أي لي إن حق المال سيد سكعبة إن لكن تيجان كمركل في يوم مذا حوينها مهي مضو أن قال هذا الدوان إن أي فهم الدوان تاعهم ملينيا madaxweynaha waxa iska la beesha absamay anuu absamaanahay ee madaxweynuhu absamay waxa isku haysanana waa kursiga madaxweynaha ee de miyad idii kartaa inaan isku qabsano booska ee madaxweynaha maadaama aan wadanay beesha absamay aan xaq u leenahay inaan madaxweynaha qaadano ee aan leeyahay waan soo dhaacsanaya ee booska ee waxaan محمود أرنتا كدولة يو أرنتا كدولة يو أرنتا سداسة ما عن أري ما كلو أو متقانا الدول مدي الدول مدون نقضي هذا وان كان يروح كوجر الدول مدون إن محمود ما وح جرا إن أستام كو جارا أو الدول مدون أدو أكتو ميس ما دام أت مزيد أكتو ميس ما دام أت الدول مدون محاس سفيع ما مغلسة هذا كو مغلسة hadalka haddii dejin aad daba aynu kala helne inta aan tii hore bal wax ka oranayay suugta dambe aad hadana dib u qaadatid ma garan okay okay oo galay een waxaynu ogeyn in markii jigjiga laga dhawaaqay madaxweynaha loona caleema saaray xilka loo doortay dulmidiid ay ahayd qoladii koowaad ee la shaqeysay hambalyeysay soo dhaweystay saw cadaan ma yahay المديد يا صومالي او دنبا ابسولوتلي ها اوكي مر لواد وحي لوغين ماركي لو سو قبطي حق جيجشيغه اي جيجشيغه ليمي اما هلا اسكو قبطو كرسي كاله اما اريما قرسون هلا اسكو قبطو ان خيلكان ياس قبشدان اي كبلاوانتي مدخوينه كخيغينكا لا دورانايو هدابا هدي اادي ليدahay waxaanu isku haysanaa xilka absame oo madaxweynaan isku haysanaa ee maalintii la doortay gudoomiyadii ilaahay oran lahaa ana xaq u leh aniga leh laakiin wuu hambaliyeeyo in adeerkii uu ku farxay in xilka la siiyay wayna kula shaqeeyeen laakiin markii madaxweynaha ku xigeen ay heli waayeen waadigan igu leh Ismaaciil Cumar Geela ka soo hadlay Jabuuti oo aan shaqo qasal iyo reetoona ku lahayn waadigan igu leh madaxweynaha hoos u magacaabay oo waxna waa wax hoos loo magacaabo waxna waa wax sare loo shaaciyo oo waxaan isku haysanaaba waa wax weeyaan waa khilaaf ka dhashay magacaabista aatiri Ismaaciil bana soo farageliyay anana waxaan ognahay in dawladda Jabuuti aanay la kulahayn arrimaha maamulkeeda shaqo ku lahayn xor ay u yihiin dadka deegaanka iyo maamulkoodu ama dawladda Ethiopia hadii cidi wax soo faragelisay waxaynu aragnaa in absame isagu soo gurmaday oo Faarax Macalin oo Kenya ay marayo oo Axmed Madoob oo Soomaaliya ay marayo anagu taa idinku eedayn mayno oran mayno madaxdiinii oo dhan iyo dadkiinii oo dhan baa isa soo urursaday oo dulmi baa soo raacay iyadoo ay sidaa tahay inaad kuwayaga Jabuuti iska jooga ama Hargeysa iska jooga iyo meelo kale ha fartaan oo tiraadaan kuwaasa ka soo shaqeeyay ma waxay idin la tahay wax qurux badan een maxamuudow markii ma taqaana in laga hadlayo sidada horta ma taqaana markii laga hadlayo cadaaladda een anigu hadii aan mataqaana een madaxweyne dal kale ka ahay oo madaxweyne kale een arimo khaas ah wala sheeg garan kara adoo laftirkaagu ma haysid daran gaar ah aad ugu diidi kartay Ismaaciil Cumar Geele inuu Dr. Abiye Ahmed kala hadlo arimo gaar ah oo xasaasi ah een de arin diidiisa iyo wax diidiya ma garan karno waayo madaxweynayaasha dunida dhan saa wada ogsoonaa hadii mandiqada la wada degan yahay waxa ka dhaxeeya arimo mataqaana ee goonigooni ama mataqaana wada shaqeyn dhow ee ta kala dulmadiid aan kugu imaado tan dulmadiid ee adigu ma waxaad haysaa ee gudoomiyaha dulmadiid oo u hambalyeeyay oo ma taqaana garab taagna madaxweyne Mustafa Muhammad Umar isoo ag taagna miyad haysaa ama qoraal ha ahaato oo ugu hambalyeeyayo ama ma taqaana cod haysaa khabar waayo khabar ninkii soo dulmadiid ma aha khabar
خضر وحو كجرا دانيارتا أنقو كراء خضر واسكا متقانا ماها مسؤول متقانا حبكا يا دول مدين وسيدة قدومية دول مدين أبكي سكوما هذا الكرام هذا أدمر بقدومي ونهارلين لما أوران كرا خضر وحو متليا قدومية دول مدين وخالك أسمارك وحنا أوراكنا قدومية دول مدين مادام ونهارلين ونأفكو هذلين أما قرالكو هذلين madaxweynaha inuu taageerno dumidii uu taageeray cadeyn uma hayo jawaabta halkaas aan ku siiyay maxamuud en hadii urur aynu nahay xubnaynu leenahay masuuliyiin leenahay waynu isku xiranahay waxa cadeey maalintii Soomaaliya ay toos heesti la qaadayay iyo xafladii lagu joogay in ragii joogay dhanaay dumidii dahay ragii heesta qaadayay ilaa ay la qaado heesti calanka Soomaaliya hal baarsha la qaado madaxweynuhu waxaan u sameynayaa demaan tood inay wada dulmidii lahayn baad hadaan adigu imi ka tafsiray way hambaliyeen wayna soo dhaweeyeen oo xaqiiq cad bay taasay waxaanu maanta dafiri karnaa ma waxa adigu tiri madaxweynaheenu la gorgortamaynaayo ku haysanaa ilmaadeerada haday waxaana cad inaad madaxweyne ku xigeenka ka carooteen aydan madaxweynaha ku haysanin hadaba ma waxaad isleedihiin idinku caqligiina absame madaxweynaha ha noqdo madaxweyne ku xigeenka dadka kale ha la qaybsado ان حاشا وجود محمود سيدا كمالي لكل ذي حق حقها بالليل قفل بحقه ولي ان لا سيو وديني يا عقلاني عقلك السليم قفل بحقه سينو قاتو ومدنيا ان دير اما دير هاشيغتو اما عيسى نغطو اما عيسى نغطو قفل بحقه وحقه ولي اي قادنيا ان ابسم انو قاتو مدحوينها مدحوينك وجينكا كما وافق سني لكن ما تقانا في الشرعي هذه لمريو والأقوليام أبسامي ومقران الساوى دارو قدرنا ما تقانا عيسى دير بشكل كل ما أمكو قران يميل قرأ يكن نقضين ويقاذن كران ميشو بوسكي حق أولي تاسوا واسبقين مياني هذا الخاق لفتكي سحيطة يرأف لقاعدة كتشيرين هذا نقول هذا الشيد واق ميشو نقضي قران مينا ما أبسامي yana yara asaasi meel ga fiican yahay ee mahmud ronaldo adduunka taariikh iyo mataqaan horta halkaas waa baab kale ee kulabina hada furna muhiim ah wax walba dad walba saltanad iyo mataqaan farac way leeyihiin ee mahmud halkaan oo imaano dadin saaxiibo oo naqaan ba labadeen oo waa nasi guud iyo si gaar ahaneed ba ee muhiimadu waxay tahay ee adigu ma waxaad leedahay dulmidii beesha jidwa qabsame ee xilkooda in ay u gargortamaan miyi dulmidoon ku noqdeen ba isleedahay see wax u jiraan ee qoraalka waxa ku qeexay dulmidoon ee xagee wax ka qaldan yihiin raay ahaantaada ee ma qofkii soo dhacsan hadaan ay dul isteegay oo anigu waxaan ku yiri kow hadii dulmid jiray aynu labadeenuba ka wada dagaalamaynay oo isku aragti ka ahayn hadii aynu dulmidayn inaynu bedelno nidaam inaynu bedelnay reerkiinu ay heleen xil madaxweynenimo waxay doontaba ha noqoto ama kumeelgeed ama wax kale oo aad hambalyeyseen oo aydaan ka xanaaqin oo maalintii aad sababa la joogay aad ku wada socoteen madaxweyne ku xigeen markii lasoo hadal qaadayna aad cadhooteen oo tiraadeen hala mudaharaado macnaheedu miyaanay ahayn inaad idinku dulmi doonaysaan oo doonaysaan inaad madaxweyne may taas waa khalad maxamuud sida hadalka u dhigin marna jidwaaq way gudiga fulinta midnimada jidwaaq way ka hadleen ugaaska dhinac walba dir way la hadleen jidwaaq marna dulmiga ay mataqaana ciise ay soo bandhigeen xaaraan bay ka tahay marna lagama yaabo dir waxay xaq u leedahay ay leedahay in damaaci naga galo damaaciguna waa duqonnimo dir waxay xaq u leedahay bay qaadanaysaa absamay jidwaa ku xaq u leeyahay bi qaadanaya qof walbana xaqiisu qaadanaya taa isku waafaqsanahay inaan anagu ma taqaana inaa daba wayay ka gudub waxaad ku mudaharaadeen baa tiraa daba aan isku haysanaa madaxweynaha aan isku haysanaa booska madaxweynaha oo reer waa la qaa maynaad bedeshaan oo booskii hadana dib aad khalqal inoo gelisaan baa diyaar u tihiin mise waxaynu leeyahaynaa inta ay ama uu fashilmayo ama ay waxa weeye wax xumaanayaan ama u bedel u baahanayo
محمود سي أي مصلحة نقطه أي حارد كوه جايسا أنا وهذا بيش جد وقاب كود كمها اللي كرا مسؤولية دي بتجوا لكن وحن كسر جاب سنة يا حد حارد وسيد أي نقطه أي وحن نقطه يا وحن لا يا بيش الدير الشرف بانو هيا بيش عيسى وين الشرف بانو هيا وهو يد أمضى الصوماليات بيش إسحاق سيدو كله لما أنت شرف بانو هيا ديرنا هجرته أنا جوته من لماذا هلا جوذا شقي نقول بحق إسا أي حق المدنية محمود فنانتي رياضة بالقاف كان عندنا يروا أصحابنا هنا وقت هاي حقيقة إن متقى أنا بس كم متقى أنا بس كيف هذا ويروح بنت هاي إن طبعاً وايد كنا عادي أنا وكو سلام يا مني ما هلا جش قيو يسكسو دواشان نقول بحق وحق ولا يهرسوا اللي بعده هذا كو سلام يا نكاني نقول سلام سلام الجديد si sharaf lana uu hadlayo gubeenimaal laakiin miimadu tahay hal midun weeye miimadu waxa weeye hadii ay madaxweynaha diidanayeen oo ay ku gurgurtamayeen madaxweynenimo shalay baa la maqli lahaa buu ka horba madaxweynaha ku xigeenka la doortay maalintaas ay oran lahaayeen hayaay ma ogelin hadeega waxa deelada markay uu hadlaynaa hadalka saxan laakiin waxa ay diideen waxa weeye in wax kale la doorto iyaga si wacan iyaga in cid kale waa la fahmayaa taas wax la qarqarin karayo ma aha laakiin siyaasadii waa iska halkeed siyaasadii waa iska halkeed no problem and waxaanu leenahay oo aynu barnaamijka ku soo gabagabeynaynaa culimoy intaynu mar dambe kulmi doono insha Allah aan idinkaga tagayaa ciise riyole oo idin leh halganku ha sii socdo halganku hasii socod halganku wuxuu gaarayaa muqdisho kismaayo waxa weeyaan NFD meel walba oo ay Soomaali joogto uu gaarayaa magacaynu ku dagaalamaynaana waa heel shacab waxaynu heelinaynaa shacabigeena Soomaaliyeed dadkeenu meel kasto ay joogan waxaynu leenahay heeriyadii way dhamaatay xilligii shacabka la caburin jiray way dhamaatay xilligii meel aanad waxba ka ahayn loorin jiray ana majority way dhamaatay nin waliba awoodiisa ha muujiyo siyaasadiisa ha muujiyo hore ha u socdo that's the point hore ha u socdo dhammaantiin bee waa inoo ballana guul waa inoo ballana horumar cadaalad inagu cidna xaqeeda duudsii mayno laakiin ka yeeli mayno keenana in la duudsiyo pointigu waa ka keenana ka yeeli mayno in la duudsiyo dhammaantiin saas aynoo ballana waa heel shacab waxaad ka booqan kartaan mar kasta wararkeenna iyo shacabkeenna hiilka aynu samaynayno websaydadeenna ay heel shacab ku qoran tahay meel walba gala youtubeka heel shacab ku qora facebooka waad ka helaysaan websaydada wararka kala socda aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba ha ka bixin maxamed jaarso inaad goor waqtigu iga dhacay marka mid kale iyo maalin kale inu insha allah waqti fiican isweelayna